ويسديدسيان إني جرت أرنتاس حتى قبلنا الله كفصده قيب وحكاها إن دبيرو ذي الجلين ريركا وديدا يمقع حما هنا يكون عضو لكن مقع حما كله وحيكون عيسى قبل كله هدان قف كدين بجلي تلابا لك قادر مركب باركين تضدك أنت الصومالي ده الدياسبرا الجوكتو كم كلفين عبسي كعب صناعين اللي تدلو وحكوا كلفتي عبسي كعب صناعين إن جبرت يهوية أبوه ترتيس لوجو كفصده تاسو عمل وحكروا جرا كفسيجا شرعنا عقابته وكقرنا لكن وحصاب بحي وجيب بدن وكفسيجا وحصاب بحي وجيب بدن وقلماء وأن قانون كهر كقرنين ساس درادد وحلقة مارمانة إن قانون كعصب وبوحيو وحيابها صدرن هذا اللبات وحل عقابه قانون كان وكهرلا جنسيga wuxuu ka hadlayaa oo kaliya waxa loo adeegsado xoog galmada raalinimada xeerka ciqaabta ku taala iyada laftigeeda wasaaradda cadaaladda waxay ku wadaa reform laakiin shaqo isku ma laha adeegsi xoog oo galmo lagu sameeyo ayuu sharcigan khuseeyo ama khuseeyo laba qof oo iska raali ah dambi waa shariicada islaamka dambi waa sharciga Soomaaliya لكن دمبيجاس وحقوق حياتك قابته هذا وحلقة هذا أديك سحق معك لو زوجيادي قال ماذا وحيابها اللو أديك صدق ما كريه وبناء ترنك وحكوا له اللو أديك صدق خوفك إنقلب للجليو إن والحل الجليو إن لا دبعته مالا أنا هين مالي ترنك إن لوقته waad mahadsantahay in abuka tamaam zahra waad maqlaysay sidoo kale dhibaatooyinka way badan yihiin adinka ka urur ahaan waxaad ii sheegtay in gabdho badan ay kula shaqeeyaan iyo wiilal qareena ah marka xiriir intee la eg ayaa idinka wada dhaxeeya adinka kulli si aad arintan uga hortagtaan bismillaahir rahmaanir rahiim horta waa idin salaamayaa arintan waa arin aad iyo aad muhiim u ah waxaan jeclaan lahaa in aad loo dhageysto xeerlaaliye Axmed Cali Daahir iyo avocado tahliil waa ku raacsanahay waxa dhibka soo u dhaco waana dadka ay si fiican wada shaqeynta nooga dhaxayso waxaan rabaa Axmed Cali Daahir maanta inta inaan ku amaano dhibkan anagoo ku jirno 2006 ka bilow ilaa maalintuu imaanaya gabar xeerlaaliye ma aanan qabin markaan uu tagna baahideena 5 gabdhood oo markiiba qoray 5 doo qoran wuxuu u sameeyay lix astaghfirullah markay lixdaas la helay runtii wuxuu u sameeyay hadan department gooni ah oo kufsiga ah marka anaga dad kale ma helno koow markaan tagno meesha aan shaqada ka bilaaban waxay tahay markii cadeynta bariiska laga helo oo u soo dhamaato wareegii case management la yiraahdo oo kufsiga waxaan u tagnaa xafiiska gabdhaha xisaabsan si fiican ay nolol shaqeeyaan si ay diiday nagala daba tagaan meesha aan aragno laakiin caqabad wali na haysato oo ka gudbi karna waxay tahay oda dhaqameed daba ordaay iyo wax daba ordaay marka xabsi la geeyo aan ugu dambaysa hadan banaanka ayagoo taaganaan aragnaa marka annaga iyo avocado tahliil iyo waxaan nahay qarin nasabool lacag kama qaadano waxa badi loo shaqeyn waxa waa dadka dhibaatada u nugul IDP kaliya maahan waxaad ogaataan dadka xamar degan kulligood shaqo ma haystaan dhibkan waa ku dhacaa marka maalmihii hore waxay aan jirtay IDP laakiin hadda statistikada guriyay ku soo noqotay dhibkaas socdo mahadsanid maama Zahra mudana xeer ilaaliye dhibaatooyin badan ayaa dhacay gobolada Mardhow dhibaatooyin kufsi ayaa ka dhacay waxaana u dambeysay hadii aanan qadlayn gabadh yareed ee maalin dhaweed 12 jirka ahayd la afduubtay la jir dilay kadibna la kufsaday kadibna la khaarajiyay marka arintaasi soo masiibo qaran maaha adinka ahaanse maxaad ka qabateen ka sokow kiisas inay idin soo gaareen maxaad ka qabateen طبعا ومصيبة قرن قبر يرو صوماليات أو قان قارن أو أنت دبلو جيستي وليبا نفتي دينا لو قلافتي وليبا جر جوجين لو جسمي أرين حنون بدن واي طلبوين كلا قاعدين الدواء وده وقتهين إن حتى لو حري ما عندكي دم بيجاس كله لها شرعنا يوجيه دونان ديال إدمو
laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego dhibaatadu hal gabaroo la dilay way ka baaxad weynta dhibaatadan waa dhibaato caama dhibaato soo korodhay waaye I don't know waxa aan rabay inaan raadiyo ilaa hadda aan garan lahay waxa waaye qofka bini aadanka marka uu rabo oo shahwo qabato oo uu rabo inuu shahwada guto waxyaabo badan oo waxaa jira marka hore soo jiidanaya oo ay ka mid tahay gabadhii quruxdeedii iyo jirkeedii iyo waxyaabo badan oo ka mid ah inuu arko gabar yar oo 7 jir ah oo maqaarku ku dhagan yahay oo naas lahayn oo timo lahayn oo maro wanaagsan wadaninoo yani ama dhabta lagu hayo himiga qofka ka keeni kara yani in la baaro u baahanahay naftirkeeda cilmiyan in loo baaro ay u baahan tahay oo uu ku haweysan karo marka hore marka there is something waxaan u malaynayaa waxaa jira oo waayahan wadankana soo galay waxaan la yiraahdo maaragtay empowerment xoog leh sex enhancement waxaan la yiraahdo oo ah in wax ka tan badan qofku intuu cuno ay ku kalifayso marka wuxuu arkaba inuu aado laakiin ma la is oran karaa waxaan marka horeba waa ay jireen laakiin ma muuqanin laakiin hadda maadaama la helay qof walba oo miyiga jooga uu haysto telefoon smartphone ah uu internet uu haysto in sidaa ay dadka ku soo gaarayso dabcan arrintan ay marka horeba jirtay balse ay qarsoonayd anigu ma qabo fikirkaas dabcan saa sheegaysid social mediahu qayb uu ka qaadanayaa oo cases waa dhici jireen oo kufsigu wuu dhici jiray isku daygu wuu dhici jiray miyi magaalaba wuu ka dhici jiray laakiin isla markiiba daqiiqadiiba ay intaasoo milyan oo qof ogaanayso ayaan jiri jirin waa run taa waa la dhihi karaa dhinac marka laga eego laakiin falalkan shaniica ah oo sida foosha xun u dhacaya runtii aad caan ugumaanaan ahayn oo dhaqankeenna iyo diinteenna iyo waxbaan noo dhowrnaa waxaasoo dhan waxaad moodaa hadda inay meesha ka baxeenoo hadda gal baan example usoo qaatay galkan waa nin 40 jir ah waay xooggiisa aniga kulley way kala jabin karaa haddii uu damco inuu xooga xataa aniga shakhsiyan gabar yaroo 5 jir uu kufsaday waa xiran yahay hadda muxuu ahaa ii sheeg saldhigga wuxuu ku jiraa xabsiga waka sawirkiisa waad eegi kartaa ninkaas intuu leegayaa muruqiisa waxaad moodaa ilmihii yaraa dabadii iyo horey buu isu furay waa 5 jir xabsigu ku jiraa halkan waxaa ku jira hooyadii iyo aabihii iyo ehelkii oo leh waan heshiinay hala sii daayo waan u soo laaban doonaa this is the case I'm telling you this is the case okay maya yeelidda iyo yeelid la'aanta waa macno kale macnaha waxaa idiin sheegayaa waa dhaqanka caqabaadka jira ayay ka mid tahay inkastoo caqabaadka gadaal aan ka geli doono way badan yihiin waan oran karnaa social mediahu qayb uu ka yahay waan oran karnaa maalmo dhaweyto waa tii aan campaign ku qaadnay magaaladan muqdisho waxa sabab u ahayd runtii campaignkaas oo qeeldhaantii ugu horreysay ka keentay xeraaliye hadda halkan fadhida oo madaxa SGBV-ga ah amal doctoressa amal oo dukaamadeenna si babliga loogu gadaayay waxyaabaha gabdhaha la siiyo si ay ayagu nimanka u xoogaanba ayaga waxaa la helay oo hadda xafiiska yaala sprayer oo daaha guriga lagu buufinayo gabadhu markay soo gasho wixii ka dambeeya ninku asaga cararay marka xeer ilaaliya hadii marka caqabaad waxyaabaha jira kaus gareynaya sababaya oo u baahan in scientifically si cilmiyan ah inay dawladdu xoog inta u saarto baarto waxa kan waxa sababaya kadibna xalku wuxuu noqon karaa xataa waxaas hadii la joojiyo dadku normalkii bay ku soo noqon karaan xataa laakiin adinka soo ma ahayn inaad joojisaan dadka hadda aad sheegaysay dukaamada waxaas ku gada maxaad ka qabateen kolley anagu tallaabooyinkii markaan nala gudboonaa waan ka qaadnay alaabtii oo dhanna waa lala wareegay maxkamadda xukun la geeyey waa la gubay dadkii watay waa la xukumay laakiin waxay u baxeen tuulo kasta oo dalka ka mid ah ayay gaareen meel walbay gaareen dhuumashaa lagu qarinayaa ganacsi sidii ganacsiga waxaa looga soo dejinayaa dekedaha iyo meelaha kale oo dhan waa wax u baahan dagaal guud laakiin annagu wixii aan qabanay tallaaba laga qaatay waad mahadsan tahay abukaate tahliil waad maqlaysay maama zahro dabcan waxa ay ka dhawaajisay in ayaga aysan lacag aysan helin dadkana lacag la'aan ay ku caawiyaan dadka dhibaatooyinka loo geysta laakiin saas ay tahay dad qaar ayaa waxa ay sheegaan in abukaatayaasha haddii aan lacag la siinin
kiiskaas uusan meelna gaari karin dabcan uusan u hagarbaxaynin siduu ugu hagarbixi lahaa qof lacag haysto oo raba kiiskaas in loo qabto hal shay in la cadeeyo u baahan qofka dhibanaha abukaato khaasa wuxuu u baahanayaa marka magdhow laga hadlaayo dacwadda waxaa dhaqaajiyo oo joogtana u dhaqaajiya kana gaabin hawshaas xafiiska xeeraliyaha guud way qabtaan tallaabay ka qaadaan maxkamaday geeyaan marka la cadeeyo dembiga ayay abukaato u baahanayaan xataa inta badan darajada koowaad iyo darajada labaad abukaato uma baahna maxaa la magdhowga gabadha la kufsadaa shareecadana way sheegay sharcigana wuu sheegaya marka magdhowgaas iyo xarigga waa la isugu dari karaa isla dacwadda ciqaabta dhexdeeda haddii qof xirfad leh uu geeyo inta badanna abukaatayaasha aniga intaan ogahay kolley xafiisyadan legal aidkana waxay qabtaan shaqo aad cajiib u ah bilowga ilaa dhammaadkay wada la socdaan ayagoon shilinna ku qaadanin abukaatayaasha intooda badanna kuwooda waxgaradka ah haddii arrin noocaas oo kale ay dhacdo qof la dhibaateeyo lacag la'aan ugu noqdaan waad mahadsan tahay maama zahra gabdhaha ma aha oo keliya kufsi in loo geysto ama la dilo marka kufsi loo geysto dhibaatooyin kale ayaa ka dhasha cudurro kale oo ku hara bal arrintaas inta aad xafiiska aad joogtay ma jirtaa waxyaabo caynkaas oo kale aad aragtay bismillahi raxmaan raxiim horta waxaan rabnaa soo sheega xeer ilaaliyaha daawadan furdada weli waa ka soo degtaa dhibkiina waa socdaa ilaa heer waxaan gaarnay 17 degmo guddoomiyaashood inaan wacno oon tusno oon dhibkaanaa jiro dukaamadii xaafadahay ka furan yihiin wixii baadiyaha geeljir gabadha waxay shalay weydiinaysaa geeljir wax ma kubsadaa maxaa ku dhacay caana geelooba cabaaha caana geel ruuxiis waa loo geeyaa daawada loo geeyaa marka meeshan waxaa jirta waxay tahay campaign furdada ka soo bilaabanayso ganacsatada dad dharcad loo dhiibo horkalayso waaye jaadka ilka hore wuxuu ahaa wax xadidan oo qofka gurigiisa uu la fariisanaya oo ku cunaay laakiin geedan waxa waa soo sheegay gabdhahan hadda aad u jeedido badi meydkooda qaar ayagoo jaamacad loo diray liida laga helayo dhibaatada waxa waa daawadaas ay keentay marka waxaan rabnaa arrin wiilal iyo gabdho iyo kufsi iyo inuu noqon campaign culamaa u diinka qaadi karo maxaa jira intaasoo masaajida ku taala inta masaajid jimcaha waxaa la rabaa in laga hadlo keeskii dhaco ee isla socdaan ay dhahan keeskaasaa dhacay war muslimaan nahay war waxaasaa geystay aa la iska rabaa laakiin haddii ay noqoto xeer ilaaliye iyo annagoo xafiis joogno tii dhib qabta noo imaanayso ma soconayso hal arrin oo kalena waa very important waay waxaa kaloo jira gabadha markii la kufsado DNA annaga ma qabno South Africa loo qaadaa South Africa markii loo qaado cases waxaan aragnay gabar inin iskufsaday oo isdhali karin in la soo sheego wiilkan iyo gabadhan waa is dhaleen DNA waxaan u dirin DNA dhalmadana waa gooni waa naqaanaa tan kalena sperm test la yiraahdo labada la soo ka qaldaa haddaan la daba soconin idina dhib kale waay waa idniya in la helaa wasaaradda caafimaadka ee ambulatory kasta dhigtaa iyo isbitaal kasto si markii ninka la soo qabto gabadhan la soo qabto looga qaada inta 78 saac la gaarin taas idin muhiimad kale waay keesaska marka badi qaarkood waxa waay soo sheega hadda hooyadan dhahaysoo kale markaan la soo dhaxno odayaasha raacdayno stationkii daba galno ka soo bixino maxkamadda keenno waxa imaanayaan qabiilkii oo socdo ama xildhibaan socdo ama qof darajo sheeganayo oo markaas dhahayo kii tuuga ahayna uu ahay mas'uulka ah ayadana sharciyadan oo haddaan buugan ku yaala la ansixinin ma harayaan waa usoo laaban doonaa sharcigaas maama zahra markana xeer ilaaliyaha waxaan weydiin lahaa sida aad adiga carabaabtay maama zahrana ay sheegtay kiisaska qaar marka ay yimaadaan goobta loogu talagalay sharcigana lagu fulin lahaa waxa dhacda in ay yimaadaan dadka qaraabo la ah mararka qaar xitaa waxa dhacda in gabadha qabiilkeeda la leeyahayba waa qabiilka laga tira badan yahay ama anaga wiilka wax kufsaday ayaa qabiilkiisa ah qabiil weyn marka arrimahaas oo kale haday dhacaan adinka maxaad qabataan oo kiiskana uu jiro gabadhan way yar tahay ma hadli karto dabcan haday hadli kartana aabe iyo hooyo iyo qabiilba ma uusan mataleen marka maxaad qabataan arrimahaas caynkaas oo kale maxaad ka qabataan I think this is the most challenging area way the real problem on wajahayna way waxay idin sheegayaa boqolkiiba 65-70 kiisaska kufsiga ah markii ay xafiiska yimaadaan wixii ka dambeeya waxaa daba socda pressure xadka ka baxsan qaanuunku wuxuu qabaa xeerkan ciqaabta dambiye aan laga heshiin karin way dhibane xataa qofkan shakhsiga ma dhibane dawladda qaranka Soomaaliyeed ah dhibanaha gabadha la kufsaday kaliya maaha qaranka Soomaaliyeed ayaa dhibanaha marka kiisasku haday dhibanahoodu yahay dawladda ama qaranka Soomaaliyeed kiisaska laga heshiin karo maaha laakiin
at the same time case-kii bay waxay ku noqonaysaa challenge waxaad ogtahay case-kan maxkamad baa la geynayaa maxkamadduna waxay u dhaxaysaa labada dhinac oo ma aha sida annagu aan mar walba dhibanaha ula jirno xafiiska ururada muxuu ahaa xuquuqul insaanka kuwa social muxuu ahaa ii sheeg ururada bulshada kale ee muxuu ahaa oo dhan waxay dhibanaha ayay la jiraan laakiin maxkamaddu waxay u dhaxaysaa dhibanaha iyo eedaysanaha wixii meesha laga hor cadeeyo un baynu xukun ku gaaraysaa marka kiiskii intaan dhisno aan maxkamad u gudbinno oo ay yimaadaan qaraabadii iyo waalidiintii iyo dadkii iyo aabbihii iyo hooyadii gabadha oo aan ku gacan sayrno nidhaahno kiiskan maxkamad baan geynaynaa maba kuu imaanayaan maalintii maxkamadda keys aan dhibano lahayn oon markhaati lahaynna dee maxkamaddu way sii daynaysaa marka waa muhiim in la fahmo kiiska waxaa asal u ah gabadhaa yartaa oo dhibana ah gabadhii meeshibaaba waa laga wadayaaba waxaa la geynayaa haddii la rabo baadiya tuulaa loo kaxaynaya ama magaalada xamar baa meel laga keenayaa meel dambe oo laga soo helay male markhaatiyaalkii ama dadkii xataa goobjooga ahaa waxaa laga yaabaa inay qaraabo ahaayeen dadkan waxsiyaabo badan ama macrifo ahaayeen ayagana waxaa la leeyahay ordoo daniina qabsada ama lacag baa la siinayaa kadibna kiiskii meeshu caqabad waay marka meesha looga haayaa qaanuun ahaan ma laga heshiin karo laakiin waaqicu wuxuu keenayaa in aad ama heshiiskii ogolaatid ama kiiskii uu ku dhinto maxkamadda oo maxkamaddii ay tiraahdo wax dembi kuma hayno xeeraalintu caddayn waa keen weysay boolisku caddaymo waa keeni waayeen looyar baa fadhiya tahliil oo gabadha la kufsaday eedaysanaha difaacaya oo leh xaqiisiyaa lagu xadgudbay intaasuu xirnaa wax caddayna lama keenin waa in hadda la sii daayaa xaq buu u leeyahay in la difaaco xaq buu u leeyahay marka dhibkaasi runtii waa challenge weyn waxaan example idinka soo qaadayaa kulley in badan oo ka mid ah maama sahar way ogeed in badan oo ka midana dadku waa ogyihiin kiiskii ka dhacay cadaado iyo gaalkacyo dhexdooda oo gabdhaha 6 lagu kufsan jiray oo runtii baabuurka inta la joojiyay gabdhaha hooyooyinkood hortood lagu kufsaday oo beenaad la gelgeliyey oo gabar uur leh xataa uurkii laga soo tuuray oo dhib badan loo geystay aad baan uga shaqeynay waxaan ku guulaysanay 12 qof oo dhibkaa geystay inaan gacanta lagu soo dhigo shakhsiyan aniga waxaan tagay cadaado operationkaasaan ka shaqaynaynay waana loo soo qabtay indhahaan ka soo wada xirnay diyaarad baan usoo kiraynay si ay dhiida muqdisho aan kusoo xirnay kiiskoodii aan eegnay maxkamad baan geynay iska dhaaf dhibanayaalkii waalidkood kulli dadkii almaha laga soo dilay kulli madaxweyne dowlad goboleed iyo senator iyo xildhibaan iyo kulli dhinac baa la naga noqday waa heshiinay hala sii daaya dadka micnaha bal ii faafay senatarada iyo xildhibaanada maxay sameeyeen waxay u socdaan in kiiskan la xalliyo sidee loo xalinaa marka qabiilkii baa heshiiyey qabaa'ilaadkii gabdhihii reerahoodii iyo waxaa heshiiyey wixii iyagana pressure baa la saarayaa iyagii baa kuu imaanaya waxaa kuu imaanaya senatarkii waxaa kuu imaanaya xildhibaankii waxaa kuu imaanaya waalidkii waxaa kuu imaanaya kulli waxaa leeyahay kiiskan waa ka heshiinay dadkan hala sii daayo marka dadka u doodi lahaa oo dadka matalaya laftirkooda ayaanba u bislayn in ay arrintan society-ga oo dhan poison way reality-ga aan isu sheegno society-geena oo dhan poison way wax kasta oo maanta sharciga dhaqan geli dhimbil daba gacanta ku qabso ayaa ka sahlan reality-ga markaan isu sheegno gabadha 5 jirka ah oo maanta xiran ninkii kufsaday xiran hooyadeed waxay tiri weligay dambe gabadhayda ma arki doontaan anna ma idin imaanaya ama sii daaya ama haysta anna waa heshiinaa la sii daayo this is the challenge marka haddii madaxdii iyo mas-uuliyiintii dadka matalaya ay challenge yihiin haddii waalidiintii challenge yihiin haddii qabaa'ilkii challenge yahay haddii ay sharciga ay ka weyn tahay waxa ay labada qabiil ku heshiinayaan waxa kan qofkani xor buu isu arkaa mar walba waayo toddobaad buu xirnaanaya waa la soo daynaya haddana falkiiba ku noqonaya laakiin hadduu punishment heli lahaa oo 15 sano 20 sano uu qaadan lahaa waxaan aaminsanahay kuwa kale inay ka hortagi aaway marka sharciga arrintaas fulin lahaa si dadkan dhanba meesha looga bixiyo qofka haddii wax lagu helo sharciga aaway kufsiga
halkuu maraya sharciga kufsigu hadda kolley intaan ogahay wasaaradduna way diyaarisay golaha wasiirada waa la ansixiyey baarlamaanka horta hor yaalla laakiin waxaan kuu sheegaa sharci la'aanna ma hayso sharci lagu qaado qofkan ma hayso xeerkeena ciqaabta abukaataha iyo sharci yaqaanada waa yaqaanaan nagu filan inta hadda noo taalla xataa haddii la dhaqan gelinayo sharcigaas haddii la soo saarana papers kuwan kala mida unbuu noqon doonaa waayo cultureka iyo society-ga ayaa ka awood badan wax kasta oo sharci oo la degsado waad mahadsantahay mudane xeer ilaaliye aad ayaad u mahadsan tahay tahliil xeer ilaaliyaha waad maqlaysa dhibaatooyin badan ayaa jiro dabcan kiiska gadaala loola noqdaa qabiil ha ahaado dadka dhibaatada loo geystay ama waalidkiiba ha ahaadaanba inay gadaal kiiska ay ula noqdaan adiga abukaata ayaa tahay ma aragtay dhibaato caynkaas oo kale ah ma aragtay dabcan ma kala hadashay waalidkina kiiskan suu u culus yahay gabadha xaqeeda inay u baahan tahay aad wax walbana aad u samaynaysa problemkan misperceptionka oo dadka ay sida qaladka uga fahamsan yihiin kufsiga waa mid jiray xataa 60 kahor dhibanaha waxaa loo haystaa inuu ceeboobay waxaa ceeboobay qofka dhibka geysta mushkiladda reerka uu ka bartiiraynaya waxay tahay gabadhii aa ceeboobaysa wiilkii aa ceeboobaya marka hadda wiilashana waa la kufsadaa ceebtaas macno darrada ah ee laga soo wareejinayo qofka kufsiga dhibanahana loo wareejinayo marka isaga iraadadiisa kuma samayn qofka hadduu zina galo as iraadu ku sameeyo laakiin qofka la kufsaday iraado kuma samayn marka ceebtaas iyo misperceptionkaas dhaqankeenna ah horta meel in la iska dhigo teeda labaad gabdhaha sidoodaba object waay shay la iibsado waay yaradaa laga qaataa ninaysan rabinaa la siiyaa waa la kufsanaa magdha waa la bixinaa lama dacweynayo qofka dhaqan baaliya oo shareecada islaamka ka soo horjeeda waad mahadsantahay abukaata dhaqan baaliya oo qarankan sharciyada uu leeyahay ka soo horjeeda ilaalinta waxay wax la eedayn kari la'dahay kow waxaa ah dadkii laga rabay inay u hiiliyaan dhibanaha oo waalidka ah oo walaalaha ah oo qabiilka ah oo mas-uuliyiintana ah waad mahadsan tahay tahliil maama zahra maama ayaa tahay dabcan ragga iyo adiga isku mid ma tihiin marka ay dhibaato caynkaas oo kala dhacdo ma jirtaa adiga ka urur ahaan arrimo bulsho aad samaysa dadka si aad ugu tagtaan ugu sheegtaan arrimahan in ay jiraan laga waantoobo ee dhaqanka hore ee jiray gabadhan yarta oo masaakiinta oo aanan hadli karin in cadaalad loo helo bismillahi rahmaani rahiim horta waxaan nahay ururo badan oo haween ah xamar joogo inta active-ka ilaa 10 waan ku tilmaami karaa qaar waxay haayaan guryihii gabadhaas markii dhibka ku dhaco aan ku sii celinaynay maadaama ay marka hore gabadha ay ka xishoonaysa xataa maxkamad markii la geynayo oo hadda maadaama xeerlaaliha qeyr Allah si dad badan oo maxkamadaha jooga u sameeyeen meel gooni ah oo gabadha la geeyo maxkamadda looga qaado laakiin dhibkan haysto waxay tahay waalidiin ama sameeyno dadka socod waxay ku leeyihiin hadda islaax bayn naas diinta ma diidi kartid qof la dilaaba mediation laga qaataa hooyadii marka aniga midaan leeyahay waxa way sharcigan hadda jiro waxa ka adag hindi sharciyeedka xadgudubka haweenka wuxuu important u yahay caruurtii uu sheegaya wuxuu sheegayaa ilmaha masaakiinta ah wuxuu sheegayaa dadka indhaha la hadda baarlamaanka hor yaala ayaad sheegaysaa kan baarlamaanka hor yaala kaas waxa way maanta baarlamaanka way nala fadhiyaan haweenka Soomaaliyeed dibadda waa nala fadhiyaan banaanka waa ka dhacaan Yurubka la sheegaa waa ka dhacaa wiilasha xabsiyada ku jira dhibkaas la geystay laakiin wadankan dhexdooda tan ka dhacayso ee gabdhaha qaarkood la yaaban yihiin waxba yar la yaabin marka meeshan sharciga soo jiro aan laga tilmaamo sharcigan daan saxiixno baarlamaanka noo saxiixo odag iyo habarti wadaan dhihi karnaa markaas biliiskan wacno xeerlaaninta u geyno war dadkan qabta laakiin had dhihi kartid ma jirto sharciyadan kale ay rabaan la rabaan mideeda kale diinta islaamka haddii hadda waa lagu xukun qoladaas haddii 20 nin oo rag oo dhalinyaro oo daraagiska isticmaalo tiirka la geeyo saak waxaan arkay meel ay ku taalo gabadha yareeda waxa loo toogtay nin rag lagu tilmaami kara kaas waxay ku tusaysaa meel kasta oo xataa dilka inay magaciisata marka midaan rabno waxay tahay diinta islaamka sida adduunka carabta oo kaleeto oo nala qabaan oo magaciisa nala qabaan waxa jirto markaan tagna jaamacadda carabta ama urdun ha noqoto meel kale ha noqoto annaga iyo falastiin aan sharciyada qaarkood saxiixin falastiin okay dagaal ay ku jirtaa annaga dagaal baan ku jirnaa waxaan u baahanahay waxay tahay xuquuqda haweenka ee leedahay oo ilaahay subxaana qaadir u ogolaaday oo Jabuuti hadda la yiri maxkamad gooniya loo sameeyay xeerka qoyska in maanta aan ku qorano meeshayna annaga aan hor dhigno
qaaliyada diinta islaamka ku xukumaayo way joogaan koodij banaani yaqaan way joogaan laakiin diinta islaamka ha laga hormariyo everything anitaasaan leeyahay mudane xeer ilaaliya sharcigan ilaa iyo ku dhawaad adiga hal sano saan jeclahay ayuu baarlamaanka hor yaalaa marka maxaa diidan in la sharciyeeyo la baasmariyo maxaa dhibaato jirta anigu wax diidani uma arko waxaan ogahay howlaha baarlamaanka hor yaala waa howlo badan waaye sida maxkamadahaba kiisas badan u yaalaan oo siday u kala hormaray loo kala horeeyo in loo kala hormariyo ay tahay priority in la siiyo waa kala hadalnay guddoonka iyo shuruucda noocaasa qaabilsan waa kala hadalnay in priority la siiyo laakiin dee waxaa yaala intaasoo sharciyada noogu sii daran oo weli baarlamaanka hor yaalla waxaa ka mid ah sharcigii la dagaalanka argixisada maalin walba waad aragteen dhibaatada shacabkeena argixisada ay ku hayaan hay-adihii law enforcementigu gacmahay ka xiran yihiin tallaabooyin ma qaadan karaan maxaa yeelay sharcigii baarlamaanka hor yaalla ilaa 2013 ilaa iyo hadda inkastuu controversial yahay waxaan aaminsanahay sharcigaani inuusan ahayn controversial laakiin hadda muddada uu hor yaalla baarlamaanka waa muddo runtii macquul ah aan hadda aan lagu dhaliili karin waaye shuruucduna waxay iska qaataan waqti dheer bay iska qaataan ansixintooda maxaa yeelay waa wax la rabo in dadka 100 sano oo dambe lagu dhaqo in aad looga fiirsado ayay u baahan tahay intaa ka horeysana sidaan idiin sheegayba shuruuc hadda aan ku ciqaabi karno dambiilayaalka falalka noocaasa geysta waddanku waa leeyahay haday noqoto xeerka ciqaabta qodobadiisa xataa aato dimolestia jirta uu garanaya yacni uu ka hadlayaa sharciga wiilka xataa dabada laga kufsada xataa uu ka hadlayaa sidii loo ciqaabi lahaa wuxuu ka hadlayaa dhilaysiga caadiga uu ka hadlayaa wuxuu ka hadlayaa labada qofoo si rabitaankooda ah xataa isu isticmaashuu ka hadlayaa marka sharci hadda waafi ah waan haysanaa walow ciqaabihiisa iyo wixigiisa in lasii xoojiyo u baahan tahay laakiin waxaan aaminsanahay in hadda uu right track uu saaran yahay sharcigaas muddada hadda uu baarlamaanka hor yaalana hadda waa reasonable hadda dhaliil badan aan ku saari karno ma aha laakiin waan codsanaynaa xubnaha nagala jooga hadda baarlamaanka iyo kuwana daawanayaba inay fariinta iyadu sida ugu dhaqsiyaa badan ay u gaarto oo sharcigaas mudnaantiisa la siiyo waad mahadsan tahay tahliil dabcan waan gabagabaynaynaa doodan waxaan ku weydiinayaa si keliya mararka qaar taleefanadan smartphone-ka ah gabdhaha in sawiro looga qaado in codad iyadoo aan laga haysan rabitaankeeda laga duubo iyo weliba mararka qaar muuqaalo aanan anshax ahayn arrintaasna waxaad moodaa dumar badan in ay dhibaato ay u geysato bal waxaad ii sharaxdaa marka qofka marka ay sidaa ku dhacdo kale sharciyan ahaan maxuu samayn karaa sida xeeraalyaha guud u sheegay xeerka ciqaabta guud sabab badan uu u kabi karaa dembiyada cusub ee sharcigan cusub lagu soo daray maadaama falalka la geysanayo ay kala duwan yihiin qasadka kama dambeynta loo geysanayana uu yahay in la sameeyo fal anshax xumo ah anshax xumada la faafiyo iyo anshax xumada loo adeegsado dadka in lagu dhibaateeyo waa la ciqaabi karaa laakiin sharcigan kale wuxuu aad uga sii fiican yahay haddii la keeno dembiye kale oo ka sii daranaa jiro oo qofka aan la gelinayn xubin taran laakiin la gelinayo object jabira la gelinayaa balaayo kalea la gelinayaa waxyaabo badanaa lagu sameeya waxaa sheegaysaa marka la kufsanayo xataa iyadoon la kufsanayn waa nooc ay dad jiran ku raaxaystaan marka waxyaabahaasoo kale ka maqan in la geliyana waa lagama maarmaan mideeda kale adeegsiga internetka iyo social mediaha ee la gelinayo sawirada anshax xumada ah qofkii oon raalli ka ahayn weliba oo la daroogeeyey suuramaynta maxaa yidhi gabar soomaaliya oo ku dhiiran kala ehelkeeda xataa dhibaataynayo marka taas deg in wax looga qabto way ahayd sida uu sheegay xeelaliyaha waxaa dhici karta ajendahooda inuu dheeraan laakiin hal shayaa jirto waxyaabaha dadka qaarkood ee afka kala furtay ee sharcigan in loo baahan yahay qabaan laakiin waxyaabaha ay ka sheegeen waxaa ka mid ah da'da sharcigan 18 sano ku qoran mal waxaa ku qoran da'da qaangaarka da'da qaangaarkana tafsiir uma baahna
teeda labaad kan baarlamaanka hor yaalla kan baarlamaanka hor yaalla waxaa laga yaabaa liiska shayga laga sheego oo dhan wax jira maaha waxaa kaloo soo haray gabadha soomaaliya dhibaato ka dhacday waxaan rabaa dhammaan in la wada dhegaysto gabadha barakacaha ah aabbaheed awood ma leeyahay inuu bixiyo gabadhiisa dadka barakacayaasha ah awood muu leeyahay aabbaha dhalay barxerada barakacaha ku jiran inuu gabar bixiyo oo gabadhiisa uu nin siiyo nin siiyo. isaga ka awood badan hadduu diido naagtiisaa la kufsanaya gabadha laftigeedaa la kufsanaya marka in protection la siiyo dadka oo aan la guursan iyagoon raalli ahayn taas waa kow waa ku jirtaa qaanuunkan waxaa kaloo ku jira inaan gaboodfal lagu samayn karin in weliba la ciqaabayo saraakiisha baarista hadday khaldaan oo xafiiska xeeraaninta hoos yimaado shay sharcigan wuxuu advanced uga yahay maadaama aan uu yahay tuul loo adeegsado dagaalada dadka soomaalidana lagu karaamajibiyo isla markaasna lagu qaxiyo waxaa laga maarmaan noqotay sida sharciyada adduunka oo kale in meel la keeno daala xeeraaliyaha wuxuu soo qaaday sharciga argagixisada waxaa jira xataa post conflictiga dowladaha marka dagaal kadib waxaa jirto land dispute resolutionka in qaanuun gaara loo soo saaro ma lihin marka priority-ga waxaan ku dhiirigelinaynaa baarlamaanka waa tuul dagaal oo dadka lagu baraqaxiyo inay dhaqso u ansixiyaan waad mahadsan tahay ugu dambeyn xeer ilaaliyaha imaam zahra waxaan siinayaa 30 second ugu dambeyntii waxa uu carabaabay in dabcan ninka uu ka hadlay mataqaanaa barakaca gabadhiisa inuu bixiyo weliba ninka awood badan uu siiyo marka lacalla haddii ay dhacdo qofkan gabar yar in la kufsaday waalidka ay rabaan in ay kiisaska idiin keenaan oo qofkan dacwad lagu soo oogo laakiin ay ka cabsoonayaan reeraha uu ka dhashay wiilka kufsaday qofkaas soo in la difaaca maaha yacni si aanan loo dabagelin oo reerkii aan laga laynin odaygii aan la dilin habartii carruurtii dhibaato aan loogu geysan ma jirtaa arrin dadkaasi inta lagu difaaci karo horta annaga inaan waaqici noqono mar walba oo realityga ka jawaabnaa muhiima aniga siyaasi oo wax walba waa samaynaynaa wax walba waa karnaa dhahay mi laakiin amkana yani realitygaan ka hadlayaa ma jirto awood dowladeed oo maanta difaaci karta really dadka tareedka noocaasa la kulmaya ma jiraan waa number one horta that's the reality common waxa kale oo laakiin jiri karta qofkii annaga noo soo dacwooda qaanuunku wuxuu siinayaa wax la yiraahdo protection ama witness ha noqdo ama wax kaleba ha noqdee witness protection wax la yiraahdo ayuu siinayaa annagay waajib nagu tahay qofkaasi intaan kiiskaas iyo waxa aan gacanta ku hayno inaan amnigiisa iyo noloshiisaba aan damaanad qaadno xafiis ahaan bay noo saaran tahay dowlad ahaanna way noo saaran tahay laakiin taas waa qasab waana samaynaa oo hadda naftirkeeda dad baan hoteelo noo degan markhaatiyaal noo ah oo ka baqanayno in kiisas ay ka marag furi lahaayeen dartood loo dhibaateeyo meelo gaara lagu ilaaliyaa oo maaragtay lagu xanaaneeyaa dhici karta laakiin generally qoyskaas barakacaha ah oo reerahaas idiloo barakacayaalka oo meeshaa ku nool oo threat ka cabsanaya mustaqbal oo hadduu gabadhiisa ninkan siin waayo ka baqanaya in la dilo protection hadda dowladdu ay awoodi karto oo ama xafiisyadan ay awoodi karaan oo siin karaan oo personal protection I think inay realistic ahayn waad mahadsan tahay mudane xeer ilaaliye ugu dambeyntii maama zahra maxaad ku soo gabagabayn lahayd bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan ku soo gabagabaynaa waxay tahay shirweynahan in laga faa'iideysto dhinaca garsoorkana waxaan rabnaa inaan dhahno ha la xoojiyo ku soo daridda gabdhaha garsoorka u baahna meesha aan ka liidano waay meesha tay gabdhaha noo bataan waa hooyo dhibka waa yaraana maxaa ku yaraana information sharingka xaafaday degayna xataa ka maqlaayaan waa arrinta labaad tan saddexaad waxaa waaye oo hadda xeer ilaaliyaha yiri annaga protection uma hayno annaga urur waxaa jiro lagu siiyo UN-ka ay ku siiso lacag gabdhahaas in la protect gareeyo siba IDB-da ama barakacayaasha kaas ayagana way helaan haddana waa yaraaday haddana aad iyo aad u barakacayaasha uga yaraaday laakiin beledkii ku soo batay marka waxaan leeyahay gabdho Soomaalidan maanta waxaan u nimiday inaan wax isla garanno baarlamaan ha noqoto ha noqdaan gabdhihii kale oo gobolada ka yimid ha noqdaan gabdhihii xamar joogay waxaan jecelnaa inaan qalinku ku duugno hindi sharciyeedkaas oo soo saarmo oo waa iska kole sharcigaas muhiim uu noo yahay dhammaanteen goolka meeshaan ka soo baxaya ugu muhiimsanna inuu noqday ka mid tahay dhinaca
markaan eego marka ka qaybgalka dumarka ama garsoorka ha noqdo ama hay-adaha law enforcementiga wax reality ah waxaan idin sheegayo kobac xoog leh ayaa ku jira. waxaan diyaarinay oo hadda ka shaqeeya oo maalin dhaweyd tababarro aan siinaynay ilaa 40 gabdhood oo boolis ah oo saldhigyada oobiga qoritaankiisa kaliya qaabilsan. gabdhahaas waxaan ugu talagalnay inay reportkii ugu horreeyay waaye markii ay gabari ama fal dumar ama qof vulnerable uu haysto inay ayaga inaan ragga ka xishoonin iyo waxaas ay si toos ah u qaabilaan. unit baa laga dhisay saldhig kasta oo gabdhaha jooga dambi baarayaal ah oo SGBV unit ka qaabilsan baa laga dhisay oo booliska ah oo loogu talagalay inay kiisaskaas iyo gabdhahaas qaabilaan. xafiiska xiraalinta waxaa ka dhisan unit idil oo runtii unitka ugu shaqada badan uguna awoodda badan ah. 4 xiraaliye iyo kaaliyaal waaye, 2 ka mid ah waa gabdho, waliba unitkaas madaxdiisu waa gabar ayadaa gacanta ku haysa oo maamusha. waxa dheer intaas oo dheer qareennadii bay ka mid yihiin gabdhaha gudoomiyaha ururka qareennada Soomaaliyeed waa gabar weeye, Xaliimo ma joogta hadda. booliskii bay taliyaalkii booliskii bay yihiin oo hadda keiska SGBV-ga ama markii intii aan taliyaha booliska ka report gareyn lahayn waxaan markiiba kala tashanaynaa qof markiiba nala fahmayo nala damqanayo oo taliye aha jooga. markii dadaal badan oo xagga muxuu ahaa ii sheeg inay gabdhuhu welina waan rabnaa inaan soo badin, weliba waan rabnaa inaan kordhino insha allahu tacaala. garsoorka inay ka mid noqdaan dambi baarista law enforcementiga inay xoog dumar ku yeeshaan annaga dhan bay noo tahay jiritaan, annaga dhan bay noo tahay. waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo oo aan iga ahayn munaafaqad oo iga daacad ah kiiska aanu arko inuu xasaasi yahay 6 gabdhood ee xeraalayaasha aan ku qoraa, wiilasha kuma qoro. waayo waxaan ogahay inay si daacada u baarayaan, inaanay laaluusha qaadanaynin, inay waqtigii loogu talagalay ku soo dhamaynayaan. the level of commitment, level of muxuu ahaa integrity, level of maaragtay trust waxaa 1 jeer ku badan ay hor fadhiyaan idinma dhahayo. xagga shaqada waxaa 1 jeer ku badan dumarka ayaa ku badan. in la xoojiyona muhiim bay u tahay si aan horumarkeena uga qayb qaadano. 53-54% shaqaalaha xafiiska waa dumar ayadana waa idin sheegaya. aad ayaad u mahadsantahay mudane xeer ilaaliye Axmed Cali Daahir iyo waliba abukaata tahliil xaajiya maama Zahra Maxamed Axmed. aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadateen. adinkana waad ku mahadsantihiin dhageysigiina. aad ayaad u mahadsantihiin. assalaamu calaykum. aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin khubarada panelka inoo fadhiday iyo Suhaybo Maxamed Badqas oo noo daadihinaysay panel discussionka. haatan waxaynu gelaynaa panelka xiga waxaa inoo fariisan doona maadaama hadda laga hadlayay cadaaladda la siin lahaa haweenka iyo gabdhaha. waxaan rabnaa inaan ku xijino sessionka kale oo xiga wuxuu ahaa u qareemidda ololaynta ku xeeran meelmarinta sharciga dambiyada galmada oo la yiraahdo SOB. sharcigaas wasaaradda diyaarisay, golaha xukuumaddu si aqlabiyada bay ku ansixiyeen. wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanuhuna sharcigaas muddo dheer bay ka soo shaqaynaysay. hadda wuxuu la yaalaa baarlamaanka inay ansixiyaan. marka waxaa kaloo jira sharciga isna FGM-ka oo ka hortaga gudniinka gabdhaha oo isagana wasaaradda hadda ay qorayso gacanta ku hayso. labadaa sharci sidii loogu ololayn lahaa oo loo meel marin lahaa si gabdhaha loo ilaaliyo bay ka doodi doonaan khubarada hadda soo socota. khubarada panelkana waxay noqon doonaan Zahra Siyaad Naleye, Sheekh Umar Xerow, Zahra Umar Maalin, Sheekh waa xildhibaan Zahra Umar Maalin waa xildhibaanad qaran. Sheekh Xasan Sheekh Axmed Siyaar baa isaguna ku jira panelkan. waxaana panelka inoo daadihin doonta Naasiriin oo ka mid ah. Naasiriin soo dhawo.
saabsan xeerarka dembiyada jinsiga ka dhanka ah iyo weliba gudniinka iyo sida ay muhiim u tahay in wax badan oo arrimahaasi ku aadan ee laga shaqeeyo sida panelka noogu xusan dadka nala fadhiya dadka panelka nala fadhiya haddii aan ka bilowno waxaa ugu horeysa xildhibaan Zahra Cumar Maalin oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya horeyna uga soo shaqeysay ururo badan oo ay ka mid tahay Iido Iswaa iyo ururo kale oo hay'addii Inxa ay ugu dambeysay waxaa ku xigta Zahra Ziyaad Naaleeye oo iyaduna ah khabiir dhanka gudniinka aadna uga soo shaqeysay wadamo Soomaaliya ay ka mid tahay waxaa noogu xiga mashaayikhdeena uu ka mid yahay sheekh xasan sheekh axmed siyaar iyo weliba sheekh cumar xirow waxyaabaha laga hadli doonana waxaa qayb ka ah u qareemidda walaalaynta ku xeeran meelmarinta iyo hirgelinta xeerarka falaldembiyeedyada galmada iyo xeerka ciribtirka gudniinka gabdhaha dhaqankaan ka fiirin doonaa dhanka diintaan ka fiirin doonaa dhanka xuquuqul aadanaha iyo sharciyada caalamiga ee u dhiganna waan ka eegi doonaa marka maadaama mawduucan uu yahay mawduuc xasaasi ah oo u baahan in wax badan aan ka fahamno dhanka diiniyan dhanka xuquuqul insaanka iyo weliba ololaha bulshada ee ku aadan arrintan ka hortagga dembiyada ka dhanka ah jinsiga iyo weliba gudniinka oo ah dhibaatooyinka ugu badan maanta ay wajahayaan dumar badan oo dalka Soomaaliya iyo meelo badan oo caalamkaba ku nool ah marka waxaan rabnaa inaad idinkuna si wanaagsan oo qurux badan aad u dhuuxdaan oo aad wax badan ka faa'iidaan annaguna aan idiin soo gudbino wax badan oo ku aadan sharcigan laga hadlayo iyo arrintan waxa ay ku saabsan tahay 30 daqiiqo socon doonaa panelka waxaana ku jiri doona su'aalaha idinka imaanayo oo aad soo weydiin doontaan culimada iyo dadka kale ee expertiga ama qabiirada ku ah arrintaas ee panelka nagula jira marka aan ku bilaabo dhanka mashaayikhda tacadiyada ka dhanka ah jinsiga oo iyada dhibaatada ugu badan ee maanta dadku wajahayaan haddii ay ahaan lahayd jinsiga oo rag iyo dumarka ah oo aanan ahayn kaliya dumarka laakiin caruurta iyo dumarka inta badan ugu badan tacadiyada ka dhanka ah jinsiga dadka qaabilaya marka aan siiyo sheekh axmed siyaar diinta islaamku maxay ka qabtaa horta qof bini aadin oo ilaahay karaameeyay in loo geysto xadgudub ka dhan ah jinsigiisa rag iyo dumarba ha noqoto diintu maxay ka tiri sideese arrintaasi ay uga soo saartay waxyaabo cadeen u ah ama taageerayo oo diidayo in qofka lagu xadgudbo soo dhawow هذا ما صلى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركو هوري بل بشان قدهيدي وحي دعي وحي نقدين وح أمدي كفجعية وح لياب له بشان قدهيدي اسكداف وحي كوري arrimo waxaa dhacay aan horay u dhici jirin maaqaan waxa kalifay arrimahaasi maxaa yeelay annaga waddamada carabta oo maanta nikaaxa iyo guurka cariiri uu ka jiro ma ku noolin waxaan noolnahay dal furfuran nikaaxi aan la weyhaynin gabadha aadan weyhaynin marka wax kalifaayo in la kufsado gabdhihii weliba kuwii yaryarka ahaa acuudu billaah waa wax laga cuudu bilaysta waay arrintaasna ma aha arrin laga qaadan karo dheedheel ma aha marka hore waxaan soo jeedinayaa meeshaan ijtimaacan amba kulankan meesha yaalla dhibaatooyinkaas dadka ay ku dhaceen marka hore inaan taxsiyo u jeedinno dowladdana waxaan ku baraarujaynaa dadkaasi in garab la siiyo garab dhaqaale iyo garab lagu soo qabanayo dadkii falkaa geystay shareecada islaamku arrintaasi waa ka hadashay waana caddahay gambadna ma laha ilaahay aayaddiisa wuxuu ku yidhi qaala allahu subxaanahu wa tacaala إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله
أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم إلهي آيات سوكو عديبة dadka falalka ku dhaqaaqay waxay la dagaalamayaan marka hore la dagaalameenba ilaahay bay la dagaalameen maxaa yeelay waxaan ilaahay banaynin ilaahay uusan ruqsaynin iyay ku dhaqaaqeen marka waxay la mid tahay dagaal ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku qaadeen wa rasuulah rasuulkii bay ku qaadeen jazaa'u aladiina yuxaaribuuna allaha wa rasuulah wayascawna fi lardi fahdaada kuwaasoo ku dhaqaaqay arradii iyo dhulkii nabdoonaa in fasaad ay ku faafiyaan taana shareecada islaamka waxay tiri an yuqataluu kuwaas in la dilo waa ixsaan aan loo samaynin hadda ka hor mudug gabar ay inta farxumeeyeen dil u geysteen sawir ay ka soo qaadeen ay soo dhigeen maaragta facebookyada arrintaasi aad iyaa loo dabciyey arrintaasi haddii xoog laga qaadi lahaa ma dhacdeen midda shala dhicaysay oo ka dhicaysa muxuu ahayd oo mudug ka dhicaysay ma dhici lahayn maxaa yeelay culammadii meesha joogtay waa il doofiin sida muuqata 100 jaydal oo weliba gacan kitaab saa loogu hayay lagu jaydlay ma anficaynin arrintaasoo kale tan gaalkacya ka dhacdana ma anficayso aniga agtayda mid la mida iyaa ka dhacday nin baa reer la deganay oo ah mootiyaal nin weyn oo oday oo ilmo leh oo carruur leh oo xaas leh acuudu billaah waxyaabaha dhacaayo haddaanan tilaab adag laga qaadin arrintaani arrin soo noqonaysaa laakiin sida hadda gedo xukunkii shala ka dhacay oo kale haddaan xukunkaasoo kale la ridin arrintaa ma fiicnaanayso waa xukunkaa in la rido waa ilaahay wuxuu yidhi an yuqataluu kuwaa waa in la dilaa looguma sirin ow yusallabuu markii la dilay intaa inaan loogu sinin ee la soo qaada meydkooda amba meydadkooda la suro suuqadeeda waaweyn si dadka igu cirb qaataan oo la yidhaha waa kan kee suuqan suran oo maanta inta yaalla muxuu ahaa saasuu sameeyey markii la yidhaaho dadka dhan way ku cibro qaadanayaan cid dambe oo u noqonaysana ma jirto alla marka uu leeyahay xuduudda ha la fuliyo xuduudda macnaheeda waxay tahay in la kala reebo ummaddaani bani aadam waayey waa la isku xadgudbayaa xadgudubkaas haddaan loo samaynin qaanuun amba shareecada islaamka aan loo cogsanin xoogna aan loogu cogsanin oo laga daayo meermeerka iyo meelomaridda tan kale arrin saa u dhacday ayaa waxay daba ordayaan niman odayaal ah laga yaaba xildhibaano inay daba ordaan laga yaaba wasiirre inay daba ordaan kuwaas waxaan qabnaa xilalka in laga qaado ma astaahilaane saacadda yar waxaad moodaa in waqti kooban lay siiyey arrintaasi looma dul qaadanayo diinta islaamkana uma dul qaadanin mar ha la dila haddii la yidhaha aan loogu sinin oo la yidhaha laga soo raariciyo suuqyada waaweyn iyagoo dhinto oo meyd ah si loogu cibro qaado ummadda marka shareecada islaamka heerkaasay ka qabtaa daahna ma saaro waana caddahay sidaasaana kula talinaynaa dowladda waana mahadsantihiin khayr badan allah idin siiyo waa mahadsan tahay sheekh xasan sheekh axmed sheekh siyaar waa kaaga mahad celinayaa marka aan kusii soconno waxaan jeclaan lahaa dadka sharafta leh waqtiga qaaliga huraya in ay iyaguna waqti degan nagula dhegaystaan maadaama mawduucan uu yahay waxna taabanayo oo xasaasi ah iyo xaalad jirta oo kusoo beegmaysa waqtigeeda marka waxaan idinka codsan lahaa oo baryo iga ah inaad si qurux badan u dhegaysataan idinkoo aad u maadsan marka aan siiyo sheekh cumar xirow marka la fiiriyo gudniinka gabdhaha dastuurkana waa uu ka hadlay oo cutubka labaad ee ka hadlaya xuquuqda aasaasiga ee muwaadiniinta wuxuu leeyahay gudniinka gabdhaha waa caado naxariis darra u dhiganta jirdil iyo xaqiraad gudniinka gabdhahana waa reeban yahay sidoo kale wasaaradda haweenkii horumarinta xuquuqda aadanaha waxay bilowday geedi socodkii gudniinka fircooniga sharcigii lagu ciribtiri lahaa marka waxyaabahaas oo dhan la fiiriyo xaaladihii la soo maray iyadoo dunida la dhaho maanta Soomaaliya 98 ba gabdhaheeda waxaa lagu sameeyaa gudniin marka la fiiriyo diinta islaamka horta maxay ka qabtaa gudniinkan gabdhaha lagu sameynayo culimada maxay tahay kaalintooda iyo doorkooda ku aadan arintaas in laga hadlo بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين إن شاء الله تعالى مركوه الرأي وحان سلاما يا
dadka meeshaan fadhiyo ee sharafta leh ee meel walba ka yimid martabadooda iyo waxa ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala aan laga xasdi karin oo sharafa ayaan ku salaamayaa salaantaa ka bacdi horta walaalayaal waxaan ogsoonnahay ilaahay subxaanahu wa tacaala magcaan fara badan ayuu leeyahay magcaantiisana waxaa ka mid ah oo mar walba aan ku tugno arraxmaan arraxiim oo ilaahay naxariis badana inuu yahay diinta islaamkana waa diin naxariis waa diin xasilooni waa diinul xinwi markii af soomaali lagu fasiro waxaa la yidhaahdaa hooyada naxariista badan leh markay cunugeeda soo qaado oo ay naaskeeda iyo saracdeeda inta u dhaxaysa ay saarto meeshaasaa xinwi la yidhaahdaa marka waa diin xinwi oo dadka u dhimrinaysa wooy waa diin karaamo oo ibni aadamka karaamaynayso gudniinka aad iyo aadaa looga hadlay waxaana run ay tahay kan weyn iyo kuwa hadda kale lagu daray oo dadkay dhahaan sunna alkabiir iyo sunna sagiir intaasoo dhanba inaynan gabadhii wax u taraynan inay dhib u keenaan ma ahine marka waa ijraa ama howlfulin shariir ah aad u foolxunoo shar ah maxaa yeelay gabadha jirkeedii ayaa inta toorrey la soo qaato la qalayaa waxay ku tusinaysaa qofka camaliyadaas ama howshaa samaynayo naxariis darridiisa isla markaana gudniinka sidaa u yaallaa oo gabadha xataa qaar ay ka tilmaamto fircawniga la yidhaahdo gabadha jiritaankeeda qofnimo ayuu kala dhantaalayaa marka aan isla fiirino waqti ma haayo aan isla fiirino dhowr aayadood oo qur-aan kariimka ah ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiiran ilaahay shay walba asagaa abuuray waana jimeeyey gabadhan siduu ilaahay u abuuray asagaa abuuray asagaa jijimeeyey marka inaan annaga sisinoo kale oo wax kale ka dhex raadinna meesha ma taallo waxaa kule ilaahay leeyahay subxana wa tacaala afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa tarjicuuna qofka ibni aadamka ah kiyaankiisa iyo jiritaankiisa waa abuuris ilaahay u laabanaya kan kale waxa waaye ilaahay fitruu ku abuuray insaanka fitrat allahi alatii fatara annaas calayha laa tabdiila likalimaati illaah ilaahay wuxuu leeyahay aladii axsana kulla shayin faqadarahu taqdiiran ilaahay waa kan shay walba abuuray sida uu u sargooyana u jaray ilahay wuxuu leeyahay laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin ibni aadamka waxaan u abuurnay qaabka ugu qurux badan ilaahay wuxuu leeyahay kulla shayin khalaqnaahu biqadarin shay walba qadarkiisaan siinay shaydaanka ayaa dadka wuxuu barbaray inay wax jarjaraan markaasaan aan leeyahay waxaa weeye xoolaha xataa looma ogolo haddii ilaahay xoolihii in la jarjaro uu diiday qof ibni aadama in la jarjaro see lagu ogolaan karaa ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala shaydaanka waqaala shaydaanu shaydaanka wuxuu yidhi la'attakhidanna waan ka yeelan oo waa ka yeelan min cibaadika addoommankaada nasiiban mafruudan qayb badanan goosanaya qaybtaa faraha badan leh shaydaanka uu goostay shaqadooda maxay tahay waa tanaa waa dhaaranaya shaydaanka dhaartiisa waayo wala udillannahum waan lumin wala aamurannahum waan amri fala yugayirunna khalqallaahi ilaahay khalqigiisay beddelayaan wala yubatikunna aadaana ancaami xoolaha dhagahooday jarayaan dadka qaarkood markii miiga la joogo xoolaha dhagahay ka jaraanoo waxay yidhahdeen waa ku calaamadaynaynaa gabdhaha maxaa laga jarjaraa ma la calaamadaynaa jarjarkaas khatar waayo marka islaamku ma ogola idan xaqiiq waxay tahay walaalayaal culummada islaamka inay did isku yihiin ay wax isku diidayaan ma ahan laakiin waxaa la diidan yahay mararka qaarkood waxa xaddhaafka ah camaliyadan foosha xun oo gabdhaha soomaaliyeed lagu samayn jiray oo khitaanil fircawniga la yidhaahdo diin bannaynaysa ay qabta ma jirto culummadeennana wax fara badanaan ka hadalnay
aniga iyo sheekh xasan duruusaan ka bixinay 32 fadhi oo wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ay ku samaynaysana waa ka qayb galnay waxaan soo saarna markii dambe bayaankaasoo ku cadaynayno gabadha gudniin haddii lagu samaynayo inay tala u baahan tahay laga tashado yaa ka tashanaya marka dhakhtar in la helo nin cilmu nafsiga yaqaano in la helo nin kale oo caalima inuu meesha goobjoog ka ahaado gabadha intaas oo xaq ah ma heli kartaa wax difaaco midna ogaada dadka qaarkood waxay mararka qaarkood istusiyaan in culimadu dadka aynan u turin wallaahi culimadu ka u duraan dadkoodana way jecel yihiin inay jecel yihiinna waxaa u daliila waa dadka kaliyoo gabdhahooda inay jecel yihiin u sheega mararka qaarkood nin shaykha ayaa gabar la siiyayaa qolo waxay ku sheegeen inay fil daran tahay war sheekhaa tahay islaantaa fil daran maxaa kugu ebtelayaa la yidhi oo waxaan ku heli karnaa gabar qurxoone waa hadalay marka gabayuu ku tusaaleeyay gabay wuxuu yidhi gabay cajiiba abbaay anaa ku jecel uri garabka ku qabtay wuxuu yidhi gasaara naaga gu'aad ka weyn tahay gabdha reer hebel giddi waa ka roon tahay gabdha reer hebel waa ka cabsanaa gobol aad u goysaa gasaara naaga gu'aad ka weyn tahay nimaa gaftaa igu taraaya maahane dahabo yaa inta duubigow jara dusha ka saara gayaana daaleen ee diran u dhigo uga soo dagoojiyo wallee gasaara naaga gu'aad ka weyn tahay nimaa gaftaa igu taraaya maahane marka culummada gabdhahooda ma jeclo inay khayr u sheegaanna waa jecel yihiin mararka qaarkood waxaad maqlaysaa inaan la abshiraysanaynin waxaana keenay meel walbaa dad xun joogaane culummadan waa culummadii shacabka soomaaliyeed oo cunuga markuu dhashane u aan qarinaayey dhagtana uga addimaayey dugsi qur-aankaana baraayey hadhow salaada baraayey hadduu weynaada u guurinaayey hadduu wax dhalana magacu u bixinaayey hadduu dhintana maxay ahayd insha allahu tacaala janaaza ku tukanay marka waa mahadsantiin insha allahu tacaala waa saa billahi tawfiiq waa tahay waa mahadsan tahay sheekh cumar xirow marka aan siiyo zahra siyaad naaleeye oo ah qabiir dhanka gudniinka gabdhaha marka la fiiriyo waxaa la sameeyey baaris cilmi ku salaysan inkastoo aanan jirin hadda baaristaasi in dib u eegis lagu sameeyo 98% waxaa la dhahaa gabdhaha soomaaliya waxaa la marsiiyey gudniinka marka aad fiiriso dadaaladii lasoo maray iyo meeshii wax lasoo gaarsiiyey hadda meesha la marayo ma jiraa kala duwanaanshiyo ama faraq u dhaxeeya in sanacadaas laga sii gudbayo soo dhawow bismillaahi raxmaani raxiim walaalayaal dhammaantiin waa idin salaamayaa waxaan rabaa marka hore inaan wax yar oo taariikhi ah macnaa arrimahan la dagaalanka gudniinka aan dad badan la soconin inaan macnaa xasuusiyo macnaa dagaaladii ka hor adiga muddo 30 sano laga joogo 31 sano muxuu ahaay ururkii haweenka Soomaaliyeed iyo muxuu ahaay wasaaraddii waxbarashada wasaaraddii caafimaadka wasaaraddii macnaa muxuu wacyigelinta ama informationka way isu wada tageen marka barnaamij waxaa Soomaaliya laga sameeyay olole ah oo ku aadan ciribtirka gudniinka marka taariikh ahaan dad badan ma oga hataa 88 mar laga joogo 30 sano qiyaasta ayaa magaalada Muqdisho waxaa laga sameeyay wax la yiraahdo international conference weyn oo caalami ah oo guriga ummadda lagu sameeyay ay dad badan ay ka soo qayb galeen macnaa waa garan kartaan 30 sano ka hor meesha aan maraynay kabacdi ayaa waxaa la bilaabay wacyigelin ku saabsan macnaa hataa dugsiyada in la tago dhaqaatiirtii la qaado annagoo meel fiican marayna runtii ayaa dagaaladii sokeeye dhaceen saas ayaana lagu kala tegay markaan u soo noqdo hadda muxuu ahaayey percentage-kaas aa samaysay maadaama arrintan aniga wax badan aan ka qoray waxaad arkaysaa Soomaaliya in 98% gabdhahoodu ay gudan yihiin taas waxay noo muujinaysaa inaan adduunka ka nahay number 1 laakiin waxaa nagu xiga wadanka Guinea Conakry adiga top 10 aa la yiraahdaa 10ka ugu horeeya oo Afrika ah ayaa muxuu ahaayey aan ku jirnaa aniga laakiin hadda waxaan qabaa maadaama aan macnaa muxuu ahaayey baaris weyn aan la sameynin baaris yar waa laga sameeyey Puntland laga sameeyey Somaliland laga sameeyey
laakiin goboladan koonfurta ah baaris aada macnaha lagama ayna samaynin aniga laakiin macnaha anigoo macnaha waaye aragnimadayda kaashanaya waxaan u malaynayaa inay hadda muxuu ahaayey boqolkiiba 98 ayna ahayn ay hoos u degtay laakiin gudniinkii aan la joojinin oo waxaan la yiraahdo muxuu ahaayey ay fircoonigii ay ka soo degeen ay leeyihiin sunno ayaan samaynaynaa macnaha qaabkaas ayaa loo baahan yahay waa ku faraxsanahay inuu wadaadka macnaha muxuu ahaay sunno ama muxuu ahaay sunno kabiir aniga nooc kasta oo gudniin ah macnaha waa ka soo horjeedna waana waxaan jeclaan lahaa in lagu magacaabo gudniinka gabdhaha aan xoogga la saaran gudniinka fircooniga taas ayay macnaha hadda noo maraysaa waa mahadsantahay waa kaaga mahadcelinaya sida quruxda badan ee aad iigu soo koobtay marka aan siiyo Zahra Cumar Maalin xildhibaan Zahra Cumar Maalin oo golaha shacabka ka tirsan marka la fiiriyo sharciyada ku aadan dambiyada iyo sidoo kale gudniinka oo hadda la bilaabay oo ay wasaaraddu wado qorshihii sharcigaasi lagu dhamayn lahaa baarlamaankana marka la fiiriyo kaalin intee leeg baa kaga aadan sharciga dambiyada jinsiga ka dhanka oo kale golaha shacabku waa uu hor yaalaa wuxuuna ka soo gudbay golaha wasiirada oo kale sharciyadaas oo la meelmariyo ama la awoodeeyo ama dumarka ololahooda iyo dadaaladooda ay isugu geeyaan maxaa faa'iido ah oo ay tari karaan oo ay ka tari karaan dambiyada jinsiga ka dhanka ah iyo gudniinkaba soo dhawow bismillaahi raxmaani raxiim marka hore intaan la dhihin maxay tari karaan wax in la isla fahmo horta ma la isla ogol yahay wadaadaha walaalahay waa mahadsan yihiin meelo wanaagsan ay taabteen sharcigan annaga baarlamaanka waxaa la keenay may saas bayna xaaw alla keenay markii la keenay igama dhaga yiridiin waa maqasheen wixii ka dhacay wadaadaheena wadaadaha aniga waa kala sooca waxaan u kala sooca waxay tahay in qofka waxa uu ka sameynaayo uu barnaamijka og yahay yaan laygu eedaynin guddi wadaado oo waxaa jiro dowladda ay leedahay oo qaran culamo waaweynaa ku jiraan dadka ugu horreeya ka hor yimaadeen barnaamijkan culimmadaasay ahaayeen iyaga waxay ku qabadsiiyeen jiradaas baarlamaanka rag ku jira rag waa kala baxeen qaar waaweyn oo nimo waaweyn ah oo gabdho yar rabaa inay aroosaan iyo kuwa yaryar oo anaga dhinacayna ah marka arrintaas waxay keentay influence badan inay samaysaa masaajidadii qaara masaajidka cali suufiya ka mid ah aan la ka eedeey maalin dambeetood intanna loo yimid oo la yiri muxuu ahaaytood xaawo waa ila joogtaa inta aanay gaarin muxuu ay samsam iyo inta aqalka sare ay gaarin waxa ka horeysa horta meesheena sharci ka soo saarnaa waxaa la diidan yahay oo guddoonka baarlamaanka diidan yihiin oo maanta hortiina ka cadayna in akhriska koobaad la akhriyo khadiija maxamed diirina waa sheegtay haddaan la akhrinin markii la akhriyo oo la dhagaysto sida sharciga uu yahay waxaa laga saaraa wixii qaladaho ku jiro wixii lagu kordhin karo lagu kordhiyaa haddiiba bataatan ba la soo istaagay oo baarlamaanka qalqal la gelshay oo waxa qalqalgelinaha ay wadaadi waaweyn yihiin oo guddi qaran ah dhibkeeday leedahay marka annaga intaasoo soo jiitamayay baarlamaanka hadda sectionkiisa waa la xiray hadda waa la furaa qof walba oo intay maqlayso iyo inta hadda ila joogto waxaan rabaa arrintaas inay wada istaagaan horta bal ha la akhriyo haddii la akhriyo wixii kasoo horjeeda ha la sheego qodobka si qalada u qoran ama leeyahay horta wax sharciya ma galo jiijiitan ma galo erayga la isticmaalo inuu fadhiyo ahaada ah hadduu eray aan fadhin ku jiro waxaa loo baahan in la fariisiyo raggeena waxay ka qaylinayaan nin walba wuxuu rabaa naagtu qabo caawa hadday tiraahdo aniga waa jiranahay ma sece karo inuu xoogo oo sariirtii oo shal ku aroos ku xoogo rabaan sharci dhigaayna ma qabto wax waxaynaay arrimahaas marka waxay halkaasay kaaga bilaabayaan waxaa sheekada ka bilowdaa lagu leeyahay kufsiga aan sharci aan leesla ogolayn waa kufsi galmada aan leesla ogolayn waa kufsi markaad tiraahdo anaa waxaa u daleeda wasiirada qaar oo saaxiibnahay markay aan maxaa idin qaaday waxay ku leeyihiin xoogaa tuugmaturuq aa la rabaa tuugmaturuq maxay tahay waana xoogaa waana waxayhaa sharci ma aha qofka adiga inaa ka samaystaa waxaaga annaga qoys maba dhexgelinba waxaan ka bilownay waxay ku leeyihin waxaa u gudbiseen si fiican dhegaysta galmada aan sharciga ahay aan leesla ogolayn waxaa ka wadiinay ku leedahay labadii is ogoloo macsiyaysteen waa la yaqaanaa diinta ku yaallaa annaga haweenkeenna ilaahay waa na darajeeyey suuratu rijaal ma jirto ani inta aan ogahay suuratu nisaa jirto ani si fiican oo barta suuradaas dhaxalka aa arkaysaan marba waxaa jirta ninka ragga ah oo dhaxalkaas leh ay gabadha ka dhaxal badan tahay shaqadeeda waa ay tiri doonaan marka wax la qaybinayo hooyadan dhimatay ilmaheeda saana
hadduu wiil yahay hadduu gabar yahay ama odaga saan yahay ama labadaa saan yihiin oo lasii kala fasirayo aad u qurux badan waa jeclaan inay dhegaystaan arrintaas sharciga annaga wuxuu nooga xiran yahay oo la xoog la sameeya oo la xoog laga bilaabayo xukuumadda dhowr iyo 20 wasiir iyadoo ah oo xasan cali khayr allah si oo horbooda oo soo saxiixo soo gudbiye annagayna agtaallaa annaga agtaalidayna baarlamaankayna 60 iyo xoogaha haween waay waa jiraan haween dhahayaan culimmadeena waxay dhahdaan raacayna laakiin haddana inay macnihi loo fahmaa loo baahan yahay marka anigu waxaan jeclaan lahaa inaan waqtigan waa cariiri waa tahay barnaamijkan in la soo gaabiyo oo la ololeeyo culimmadeena hadda joogtana waa ololeyn doonaan anaga waa ololeyn doonaa marka in arrintaas lala qabta ogol waa tahay waa mahadsan tahay gabagabadii waxaan isla maraynaa dooda waa ku siinaa habar waa ku soo martay gabagabadii doodaan isla maraynaa waa mahadsantiin sida quruxda badan aad u dhagaysateen hal su'aalaan rabaa oo hal daqiiq wax ka yar inay iiga warceliyaan dadka panelka ii fadhiya martida ah aan filayo in wax badan aad ka faa'iideen oo way aragnimadooda iyo khibradooda ah waxaan ku bilaabayaa Sheekh Cumar Xirow maxay tahay muhiimadda ama kaalinta maanta looga baahan yahay mashaayikhda Soomaaliyeed ee ku aadan haddii ay ka ololaan lahaayeen gudniinka gabdhaha iyo sidoo kale dambiyada ka dhanka ah ee jinsiga waxyaabo badan oo amuurtaas la xiriirta dhacayso gaabiskiina sidee looga bixi karaa loo noqon karaa dad maanta culimadooda wax badan u sheega ka qaata bulshadana oo waanada culimadooda in badan maqla soo dhawow aadna igu soo koob adigoo maadsan بسم الله الرحمن الرحيم إن شاء الله تعالى يان لو قادن وحيالك كلا إن جران موضوع سيد أو يهي وحواي ختان طبعا واكسو هذا لنا جود أهاني إسلام كوحك قبو شيخنا وحوك هذا لي وحكو حيرا شرعي قاس أو كوسابسن وحي هوين كصوماليات حقوق ضوضة أما قف أهان توضة دب أجيسنا يو عنفقة إن عنفقة سلا دقالهم marka insha Allah ta'ala laba qof oo isqabane guri mugdi dhaxdiisa wax ka dhacay annaga inaan baarbaarno ilaahay nooma soo dirin subhanahu wa ta'ala wixii shuruuco halkaas ku saabsanna wadaadada insha Allah ta'ala markooda ka hadli doonaan laakiin insha Allah waxaad ogaanaysiin annagoo ilaahay ka cabsanayno in Soomaali haddaan nahay sidii wax loo gudayna sax ahayn gabadhana dulmiga laga daayo billahi tawfiiq marka kaalintiina raba kaalinta culimada kaga aadan kaalintan insha Allah ta'ala lama gambano masaajidan ayadoo khudbaa ka akhrinaa joornaalada waa ku qornaa maxay ahayd dadka waa ku wacdinaa wacyigelina waa ka samaynaa sheekh siyaar maxaa ku dari lahayd si ololaha culimada loo xoojiyo ololahani waa olole caam ah lana raba inay ka qayb qaataan culimada waxaad moodaa bacd al-axyaan culimada iyo shacbiga laftooda in la iska horkeenayo waxaa la yidhaahaa haweenka iyo ragga yaa badan daa'iman culimada waxaa la raacsiyaa saa ogtiin haweenka haddii haweenka lagu daro culimada haweenka badan baa la yidhaahaa maca daalika culimadii sidaa ahayd shalay yar inta taagnaa aad iyo wuxuu u lahaa war culimada iska celiya oo maxaad iska celinaysaa culimada waa culimadaadiiye haddii la yidhaaho intaa meesha fadhida ninkii kuu gacan geliyey ee hayinkaaga dhigay miyaad hadda leedahay culimada iska celiya gabdhahan mau heli lahay haddaan culimo joogin ninkaas yara waxaad moodaa wuxuu nagu ololeynayaa maagta qabaa'ilka in laga hortago qabyaalada xisbigiisa waxaa la yidhaahaa xisbiga qabyaalada diriirka shalay waa fadhinay marka culimada marka waxa weeye in aan maaragtahay aad iyo aad culimada olole ay u gashay arrintaani suubanaha wuxuu leeyahay laa liraara walaa liraara wax isdhiba iyo wax dhibaataa midna ma jiraan gudniinka mar hadduu dhibaato keenaayo sida sheekh cumarba uu ka dhawaajiyey khubaro khaasa in loo diyaariyo sidaa ognaha caalamka islaamka 5 haddii loo qaybiyo hal meel unbaa gudidda ka socotaa inta kale mar hore ka baxeenba marka waxaan rajaynaynaa insha Allah ololahan inuu socdo doona waa maadsantaa waa ku mahad celinayaa haddii aan siiyo Zahra Siyaad naaleeyo oo qabiir dhanka gudniinka ah maxay samayn karaan dumarka Soomaaliyeed gaar ahaan ururada ka shaqeeya arrimaha haweenka iyo wasaaradooda is haysta oo isku xiran aan ka wadaa si ololahan tacdiyada ka dhanka ah jinsiga iyo waliba gudniinka loo baabi'iyo horta waxaan xooga saaraynaa waxa markay sharci yihiin ayaa la meel mariyaa abayseer maadaama maxallibaana sahra ay ku adkay macnaa ay sheegtay sharciga waa in sharci la soo saaraa kabacdi markii sharciga la sameeyo kadib la sameeyaa wacyigelin barnaamijka
hadda waxaa jira wax la yiraahdo macnaa adduunkoo dhanba in laga cirib tiro marka la gaaro macnaa 2030 gudniinka 11 sano oo hadda kadib waay marka ururada waxa waaye in wacyigelin badan la sameeyo wacyigelintaasi wacyigelin caadiya ma ahan wacyigelin ku samaysa wax la yiraahdo behavior change ama dabeecadii macnaa dadka oo la bedelayo taas waa xoog mideeda kale waxaan macnaa aan ku adkaynayaa aniga arrintan inay haween kale ay u oolin oo dhalinyarada macnaa muxuu iskoolaadka iyo waxaasoo dhan informationka la gaarsiiyo ragga ay ka qayb qaataan ragga waxa waaye muxuu waa aabe waa madaxii macnaa guriga waa inay arrintaanay macnaa ayagana laga qayb geliyaa macnaa arrin u taala kaliya ma ahan marka intaasoo dhan oo isku jirto ayaa muxuu ahaayey muhiima waxaana sal u ah sharciga sidaa daraadeed macnaha waxaan kusoo gabagabeynayaa waxa waaye arrin kastana markii la sameynayo runta lagama baa waxay u baahan tahay dhaqaale wax kasta volunteer laguma samayn karo marka inay dowladda u soo jeesato wasaaradahana ay isla shaqeeyaan gaar ahaan wasaaradda caafimaadka wasaaradda haweenka wasaaradda informationka wasaaradda cadaaladda wasaaradda diinta oo coordination la sameeya oo la isla wada shaqeeya arrintan shakhsi kaliya lagama waa mahadsan tahay waa ku mahadcelinayaa xildhibaan Zahra Cumar Maalin markaan adiga kugu soo gabagabeeyo waqtigaana aad ii kulaalayo maxaa ku dari lahayd oo ah xalka u aragtaa adigoo ka eegaya baarlamaanka bismillaahi raxmaani raxiim aniga arrinteedu waaba kooban tahay baad u keenay waxaan rabnaa baarlamaanka haddii la furo xildhibaano ay maqlayaan xamsa iga soo horjeeda xaawa iga soo horjeeda sanadka in la horta kow la akhriyo sharciga markii la akhriyo wixii laga saari karo culimmadu waa joogtaa baarlamaanka culimo waa ka buuxdaa horta ha la akhriyo laakiin sharciyada kale waa la akhriyaa maxaa ka loo diiday in la akhriyo kow in kaas la akhriyo markii la akhriyo wixii ka soo baxo aan ku xeyn intaas qabnaa in la waa tahay waa mahadsantahay waa ku mahadcelinayaa Zahra Cumar Maalin ayay ahayd oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka aad u mahadsantahay waa kaaga mahadcelinaya sida aad uga qayb gashay doodan sidoo kale Zahra Siyaad Naaleeyo oo ah khabiir dhanka gudniinka iyo waliba Sheekh Cumar Xirow oo isagana mashaaikhda Muqdisho ka mid ah iyo Sheekh Xasan Sheekh Axmed Sheekh Siyaar oo isaguna culimada Soomaaliyeed ka tirsan gabigiina waa ku mahadsantiin sida aad uga qayb gasheen dooda waan jeclaan lahayn inaad su'aalo weydiisaan laakiin waqtiga noo suurtageli waayay waa idinka raali gelinaynaa dhageysigiina waa ku ammaanantihiin ha loo sacbiyo martida panelka laga sogootiyo waa mahadsantihiin aad iyo aad bay u mahadsan yihiin khubarada panelka inoo fadhiday iyo naasiriino inoo daadihinaysay haddana waxaynu u gudbaynaa panel discussionka xigi doona ama khubarada kale hadli doonta waxayna ka hadli doonaan mowduucii ku saabsanaa haweenka leh curinta cusub iyo haweenka horusocodka la yimid ee bulshada ka dhex muuqda ee hormuudka ka ah ee la yimid curinta afka qalaadna lagu yiraahdo innovation woman and innovation marka waxaan ka codsanaynaa panelkan dadka ku jira inay kor noo soo koraan oo la soo fariistaan naasiriin oo daadihin doonta panelkan kalena waxaa ugu horeeya qofka ugu horeeya waxaa weeye Iimaan Axmed oo panelist ah Sumaya Nuur Cabdi oo iyadana panelist ah iyo Sahara Calasow oo panelist ah waxaan ka codsanaynaa inay horey noo soo fariistaan si aan dhaqso aan u wadano dooda qaybaha ka haray oo aan ugu gudubno group discussionskii waxaan ogahay inaad kulligiin jeclaydeen inaad dadka panelistiga su'aalo weydiisaan laakiin taa waxaan dib u dhiganay focus group discussionka marka la aado in su'aalihii aad qabteen iyo discussionkiinii aad halkaas la tagtaan haddana aan panelka iska dhammayno saddexda panel inoo taala maanta si aan waqtiga uga faa'iidaysano waa mahadsantihiin mar kale isku soo noqod wanaagsan panelkan dad dhalinyaro fadhiyo marka waxaan leenahay dhalinyarada waqtigoodana ha la siiyo aan dhageysana hal abuurada iyo fikradaha iyo waxyaabaha ay curiyeen sida Axmed uu xusayna panelkan wuxuu ku saabsan yahay oo looga hadli doonaa haweenka hal abuurka curinta leh iyo muhiimadda ay u leedahay wax curintaasi oo ah inay hal abuur ganacsi ay la yimaadaan
mar kale haddii aan idinkugu celiyo martida banalka fadhisa zaare cabdulaahi calasow oo iyadana keentay hal abuur dhanka hidaha iyo dhaqanka ku aadan sidoo kale waxaa nala joogtaa iyadana iimaan axmed oo samawada energy ayadana hal abuur noocaasi oo kale keentay iyo weliba sumayo cabdi nuur oo iyadana dhanka cuntada ku samaysay hal abuur oo weliba cunooyinka wadaniga ama kuwa localka ee dalka ka soo baxa aad u dhiirigelisa mar kale waa idinkaga mahad celinayaa martida banalka iyo weliba dooda aad ka qayb galaysaan marka ugu horeysa haddii aan ku bilaabo zahra calasow marka la fiiriyo hal abuurka iyo sida ay dumarka maanta ugu dhiiranayaan in ay wax hal abuuraan oo ay sameeyaan ganacsi ama waxyaabo la mid ah horumarin kara dhaqaalaha waddanka ma isleedahay maanta waa hesheen sbacekii ama firaaqadii idinku fiicnayd horumar kasta waddanka iyo dhaqaaluhu kaalin intee la eg bay ka qaadan karaan hal abuurada dumarku ay la imaanayaan ee dhanka ganacsiga ku aadan soo dhawow. السلام عليكم مقعيق وحال دها سهرة عبد الله على سو background كيga education waaye waxaan hal abuurka aan bilaabo waxaa la dhahaa suban art waxa igu qasban waxay ahayd in dhalinyarada message-kooda ay ku gudbiyaan through art so waxaan isu keenay dhalinyaro anigoo jecel artiga ka mid ah in ay message-kooda ama codkooda ay ku gudbiyaan sawir markii u horeysay markii aan bilaabnay waxay isticmaali jireen qad madow wax guduudan sawirka ay ku sawiri jireen waxaa ku qasbay dagaaladii dhagax iyo wixii dhacay ay ka matalayeen so daad waxay nagu qasabtay inaan u suubino through healing inay wixii xanuunka ay qabeen ay ku gudbiyaan kabacdina waxaan ka soo saarnay sawiro iftiimaayo oo qurux badan oo maanta Royal Palace xataa dhinaca uga dhagan so waxaan sababta aan u create gareynay waxay ahayd annagoo business ahaan shaqo abuur iyo qof kasta inuu ku express gareeyo xanuunka ama dhibkii ama dagaaladii ku dhacayay inay ku bixiyaan ay ku qoraan waxa through art so taasa ay u kaliftay inaan create gareeyo businesskan waa tahay zahra waa maadsan tahay waxaan codsanayaa ka qaybgalayaasha kale ee barnaamijka iyaguna inay nala dhageystaan si haddii ay fikrado ama su'aalo ama aragtiyo hayaan iyadoo dad yar aan qaadan doonno ay ugu biiriyaan isdhegaysiguna mar waliba waa u wanaagsan yahay sidaa u jeceshahay in lagu dhagaysto uu qofka baanalka fadhiyana uu jecel yahay in la dhagaysto marka aan siiyo sumaya nuur cabdi oo iyadu ah gabar ku dhiiratay inay samayso hal abuur ku aadan dhanka cunooyinka wadaniga ama waddanka ka soo baxa oo kale sumaya adiga oo soo dhawaanaya midda xigta muhiimad intee leeg ayay leedahay in dumarku ay kaalin wanaagsani ka qaataan horumarinta waddanka iyagoo u marayo dhinaca kobaca dhaqaalaha waddanka inay wax ku biiriyaan soo dhawow aad aa mahadsantahay nasriin magacayga maynur cabdi educationkana waa maamulka guud iyo dhaqaalaha haddaa u gudagalo su-aasha ay weydiisay nasriin ee ah sidee uga qayb qaadan karaan kobaca dhaqaalaha haweenka taariikh ahaan markaa dib u laabano muddadii burburka uu waddanka ku jirayba gabdhaha waxay ahaayeen dadkii ugu badnaa hal mar raalli ahaada waa ismaqli la'nahay annaga xataa waa ismaqli la'nahay marka raalli ahaada markaan is dhagaysano waa mahadsantihiin sii wado muddadii burburka ku jirnayba gabdhaha Soomaaliyeed waxay ahaayeen dadkii ugu badnaa ee usoo dhawar adeegay ee soo saaray jiilka maanta jooga midii qaad gadi lahayd iyo tii cajiin gadi lahayd iyo tii gaas gadi lahayd iyo tii caano gadi lahaydba waxay ahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed kuwa kaalin weyn ka soo qaatay burburkii waddanka inta lagu guda jiray in ay soo baxaan jiilkan maanta waddanka meesha quruxda badan hadda sii marsiinaya rajo fiicanna leh marka kobaca dhaqaalaha kaalinta ay ku leeyihiin mid hadda u baahan in la sharaxo ilama ahan way muuqataa jiraan diyaarna way u yihiin kaalin muuqata 95% gabdhaha waa kuwa kobaca dhaqaalaha muhiima ka qaata waa maadsan tahay iimaan axmed samawada energy marka aad fiiriso haweenka iyo xilliga ay hal abuurka ganacsiga ama wax soo saarku ay kaalin ku lahaanayaan
waxaa laga yaabaa inay caqabado wajahaan oo ay ka wajahaan hawsha ay hayaan marka sidee gabdhaha iyo dumarkaba si guud ay uga qaybgeli karaan maanta dunida horumarka iyo xadaaradda ay samaynaysa ay ku aadan inay hal abuur iyo fikrado cusub ay ku soo biiriyaan suuqa soo dhawow waa mahadsantahay magacayga waa imaan axmed backgroundkayga educationka waxaan bartay culumta siyaasadda haddaan su-aashaada u gudagalo gabdhaha door muhiima ayay ka yeelan karaan marka koowaad waa inay iyaga kalsooni naftooda geliyaan ee aaminsan yihiin inay wax ku qabsan karaan kana dhiidhin karaan wax walba ay gacanta u qaadaan ama ay ku hamiyaan inay samayn karaan midda labaad waxaa loo baahan yahay gabdho role models oo dhiirigeliya gabdhaha ama dhalinta soo gabar hooyo ha ahaato gabdhaha hadda iskuuladii jaamacadaha ka baxay ha ahaadaan oo fikradaha wax ku oolka ah ku dhex nooshahay haddii aan ka hadlo Samawat Energy waa company ee gabar Soomaaliyeed sameysay ani waxaan ahay maamulaha shirkadda waxa aan bixinaa qalabka korontada ee solarka looga dhaliyo haddii aan fiirino dhinaca energy-ga gabdhaha Soomaalida aad ayay ugu yar tahay gabdho ka shaqeeya ama ku dhiiranaada energy-ga iyadoo hadda la heli karo percentage yar oo engineer ah oo ka shaqeeya dhinacaas energy-ga waxaan dhihi karaa markaan bilaabaynay yani waxay nala ahayd wax adag dadka markii ay na weydiiyaan adigoo gabar maxaa energy ka samayn kartaa su'aalo kale oo qariib waxaa jirta dadka markasta ay weydiiyaan markaan waxbarashadayda bilaabayay in la dhaho raggii baa wax ka keeni waayay adigoo gabar yara ha isku khasaarin inaa culumta siyaasadda barateeda marka caqabado badan way jiraan hadday noqoto gabdhaha ay haystaan gabdhahan waxaa loo baahan yahay inay ku dhiiranaadaan annaga waan bilownay gabdho kale way bilaabeen kulligeen inaan wada bilaawno wax developmentiga waddankeena loo baahan yahay hadday noqoto energy hadday noqoto businesska si ay developmentiga waddanka uu kor ugu qaado waa tahay Zahra Cabdullaahi markaan adiga kugu soo celiyo kuwa ayaa ka mid ah caqabadaha ay dumarka wajihi karaan marka ay maanta rabaan tusaale oo kale in hal abuur cusub oo ganacsi ay bilaabaan ama fikir cusub oo ganacsi ay rabaan inay dhaqaajiyaan adiguse ma jiraan qof ahaan caqabada aad wajahday oo aad isleedahay mararka qaar waxay kugu dhiirigelin kareen inaad gadaal ula laabato waxyaabaha aad rabto inaad ka shaqayso way jiraan caqabado laakiin wax badan ma aha xagga dhaqaalahoo kale waxaa loo baahan yahay haweenka markay wax keenaan in la caawino in la siiyo wax sidii hore ugu maraan dhis in la siiyo in kor loo qaado in suuqgeynta laga caawino soo waxaan filaynaa insha Allah dawladda iyo bangiyada inayna caawinaan si aan alaabteena hore ugu qaadi lahayn adduunka aan u geyn lahayn iyo sidii aan horumar aan u gaari lahayn waa tahay Sumaya markaan adiga ku siiyo gabar yar oo dhalinyaro ayaa tahay hal abuurkan ah in ganacsiga iyo cunooyinka wadaniga aad dhiirigelisana waa waxyaabaha aad u istaagtay marka aad fiiriso hambalyada ama dhiirigelinta bulshada kaaga imaanaysay iyo caqabadaha laga yaabay inaad wajahaysay xilliga aad hawshaasi bilaabaysay maxaa is leedahay maanta waa waayo aragnimo aad ka dhaxli kartaa ama cashar aad ka baratay waxyaabihii ku soo maray markii hawl la bilaabayo sideedaba jira challenges badan oo kugu hareeraysan qaarkood ay kugu qasbi karaan in hawshii aad ka istaagtid challengeska ugu badan markii la rabo in ganacsi la abuurana wuxuu noqonayaa qof dhalinyaro ah oo jaamacad hadda kasoo qalinjabiyey ee raba inuu business bilaabo way adag tahay in uu maalgelin uu helo ama bankiska ka helo ama dowladda ama international communitieska ka hele waa arrin aad u adag waxyaabaha ugu badan ee naga hor imaanaya marka aad dadka hal abuurka la imaanaanahay ama businesska bilaabayo waxay tahay inaynan haysanin meel aan u doonano oo dhahayno meel heblaayo haddaa tagno waa kasoo heli karnaa investment marka waxyaabaha ugu badan ee naga hor imaanaya inaan helaynin investment sidoo kaleeto aniga ka sumay ahaan caqabadaha ay qabsaday waxaa maadaama aan rabay inaa hilibka oodka ahaa gado backagingka oo ah waxyaabaha qariibka ku ah magaalada muqdisho markii la joogo way adag in kambaniyo la helo backaging nooca aad rabtid iyo cabirka aad rabtid kuu samaynayo marka caqabadahaas waa kuwii uga adkaayo soo maray ilaa haddana way taagan yihiin markii businesskayga loo fiiriyo markii la joogay investmentiga halkaasaa ku laabtee dhalinyarada Soomaaliyeed bankiska intaysa u tegin waxaa la rabaa in ayaga nafsadooda ay waxay haystaan ay ku bilaabaan way adag tahay adoo faramaran oo waraaqad wada inaa intaa company tagtid ama bankis tagtid
lagu aaminee lagu dhaho wax ka soo saar kasumay ahaan lacagta aan ku bilaabo businesskayga muddo sanad oo hadda socdaa $50 ay ahayd oo jaybkayga aan ka bixiyey hadda waxaa jira bangiyo diyaar u ah inay i maalgeliyaan waxaa sababay waa tusiyey businesskayga wuxuu uu yahay inay qof walba ka go-an tahay ahay way arkeen soo marka waxay ku dhiiran karaan inuu yahay businesskan business la maalgashan karo marka dhalinyarada guud ahaanteed caqabada oo maalgelintaha way jirtaa wayna jiri doontaa marka waxaa la rabaa in ayaga jeebkooda waxa ay ka heli karaan ay marka hore geliyaan haba yaraadaan si ay fikirkii intay bilaabaan meesha ay kaga go-dana intay bangiska u tagaan ay dhahaan waa soo wadnay intay nooga go-day marka waxaa la ogaanayaa inay qofkan ka go-an tahay ilaa 100% marka dhalinyarada iyo dadka businesska inay bilaabaan ay rabaan caqabada financiga halkaas ay kaga gudbi karaan waa taa adigaa ku wata marka la fiiriyo maalgelintaada waxaa ka bilowday $50 maanta iyo markii hore maxaa kala duwanaanshaha u dhexeeya caawimaadase iyo maalgelinta bangiyadu wax badan ma ku biiriyeen ganacsigaaga iyo horumarkiisa markii aa bilaabayay sax $50 oo ku bilaabo hadda maanta waxaa diyaaraya ah bangiyo inay i maalgeliyaan hadda weli wax maalgelina ma helin laakiin waxay diyaar u yihiin inay i maalgeliyaan way ila soo xiriireen soo marka waxaa dhiman kaliya inay maalgelin ay ugu sameeyaan waxaana sabab waxay tahay in anigii aan tusiyey inuu iga go-an yahay businesskii soomaalida inta badan waxaa lagu hantaa ama lagu sheegaa in waxa ay bilaabaan aysan joogtaynin marka joogtaynta muddo sanada qof dhalinyaro ah oo keligiis bilaabay oo jaamacadda markaas soo qalinjabiyey aysan jirin dhaqaalo kaleeto oo meel kale kasoo galaayo waa lagu dhiiranayaa marka la arko ama lagu wareysto ama businesskaaga sidaa u iibinaysid la arko marka qofka inuu dadka ka gado asigana waxa uu ku bilaabi karo uu ku bilaabo waa mid ugu muhiimsan waa tahay iimaan markaan adiga ku siiyo haddii gabdhaha Soomaaliyeed ee da'da yar jaamacadaha ka soo qalin jabinaya qaarkood laga yaabo in guryahooda ay la joogaan shaqo la'aan oo maanta aan ognahay xaaladda waddanka ka jirta 67% in lagu qiyaaso dadku inay shaqo la' yihiin oo kale sida sumayo oo kale inta $50 iyo $100 ay isku darsadaan hal abuur ganacsi iyo fikrado wax lagu dhaqaajin karo ma kula tahay inay ku sameyn lahaayeen intii ay shaqo sugi lahaayeen waa mahadsan tahay fikradeyda haa gabar walba in ay la imaato fikrad wax ku ool ah ee iyada shaqadeeda samaysato waa lagama maarmaan kaliya gabar ma aha xataa wiilal dhalinyaro fara badan ayaa jaamacadaha ka baxa sanad kasta kumanaan gaaraya shahaadooyin 2 shahaado haystaan shaqana ma haystaan ma ahan inay sugaan inay dawladda shaqo siiso ma ahan inay sugaan inay adeeradooda iyo abtiyaashood shaqo siiyaan waa inay iyaga la imaadaan fikrado kamira dhaliyaan kuna adkaystaan yani ay sameeyaan wax bulshadooda waxna u tari kara iyaga ay qutulyoontooda ka heli karaan ayna noqon markasta wax iyaga kaliya dan u ah aysan ka fekerin bulshadoodana wax ay ku kabi karaan ay ku fakaraan sida hadda anaga waxaan sameynay waa solar energy aan sameynay gadnaa waxaan siinaa dadka aanan ka heli karin nalalka xataa kuwa IDBS ka free ku siinaa dadkii heli karana waan ka gadnaa marka waa ina communitygaaga wax ku soo saacidin kartaa kaliya ma ahan inaa nafsadaada bis u shaqaysateed marka dadku ma la qabsadeen iibsashada solar energy-gu maadaama maanta dunidu ay nal u sii gudbayso ma la qabsadeen maxaa iska bedelay fahamkooda wallahi ma ku jiraan dadka idinka iibsadaan oo qaata dumar sama ku jiraan ha si wanaagsan lama qabsan run ahaantii saan wada ognahay solar energy waa wax ku cusub hadda guud ahaan wadankeena wayna adag tahay dadka inaa ka dhaadhacsiisid iyo inay qalabkan gataan qoraxda yani waxay u baahan tahay explanation dheer waqti badan inaa gelisid way jiraan dad naga gata oo fahamsan laakiin percentage-ka dadka aan fahamsaneen oo waqtiga gelinayna inaan fahansiino ugana qiimo jaban tahay korontada caadiga ay isticmaalayaan way badan tahay dumarku way u badan yihiin haa dadka naga gata kambanigeenana 90% waxa ka shaqeeya waa dumar annagoo rabna inaan dumarku ku dhiirigelino inay wax qabsadaan energy sector-kana kasoo dhex muuqdaan oo male dominated-ka marka fikirka lagu hal abuuray halkuu ka yimid ma dumarku ka yimid mase dad kale la kaashadeen maya gabar Soomaaliyeed ayuu ka yimaaday oo iska leh kambaniga Yasmin Usman Samatar ayaa la dhahaa waxaana aniga managerka shirkadda waa tahay waa maadsan tahay dhalinyarada dooda ka qayb galaysa ee panelka noo fadhiso waa ku soo laaban doonaa oo su'aalo xalka ayaan weydiin doonaa oo ku qotoma sida horumarka ay dumarka door uga qaadan karaan si dhaqaalaha wadanka loo kobciyo markaan ku soo laabto maadaama panelkii hore aanan waqti isku helin
kanna waqti badan ma rabna inaan sii gelino waxaan haysano waa 30 daqiiqo maadaama sheekada noo soo koobeen waqtiga meeshaas uu ka imaaday marka waxaan rabnaa hal qof inaan inta ka qaadano oo wax ka yar 1 daqiiqo commentigooda ay ku soo koobaan laakiin hal iyo hal aan siino hadda ma xirayna raalli ahaada marka waxaa la dhahay waa la xirayaa banalka wixii su-aalaha iyo aragti iyo fikiro lahaayo waxaa lagu darayaa koox doodeedka gadaal lagu qaban doono iyo qolka B oo sidii shalay oo kale la samayn doono halkaana laga sii jeedin doonaa waxaa soo saartaan marka waa idinkaga mahadcelinaya waxaan rabaa hal daqiiqo inaad xalka ka abaartaan sidee ayay kula tahay in maanta dumarka ama gabdhuhuba ay kaalin uga qaadan karaan kobaca dhaqaalaha waddanka 1 2 3 maxay u baahan yihiin in laga caawiyo Zahra adigaan kugu bilaabaya waxay uga qayb qaadan karaan aniga markaan bilaabayo waxay igu qasbay dhalinyaro aan shaqo haysan inaan shaqo u abuuro aimkeygan wuxuu ahaa aniga diaspora ahay waa imid waddanka inaan wax ka dhiso hooyaa ahay dumaraan ahay waa caruurteyda oo kale saasay igu qasabtay inaan ku aas-aaso qayb weynaan ka qaatay waxaan dhisay keliya ma aha suban art waxyaalo badan oo jirto arday jaamacadda ka soo baxday agriculture-ka inaan wax u aas-aasay as well oo shaqo abuur ah marka dumarka wax weyn ayay ka qayb marka maxay tahay inay maanta u baahan yihiin oo ay tahay in laga caawiyo maanta waxay u baahan yihiin expertise waxa waa dadkii arday way yaqaaniin sidii wax loo suubiyo laakiin qalabkii inta badan waddankii ma yaalo dad expertina ma haysano marka waxaan ka codsanaynaa in aan helo qalabkii si waddankii intaan kasoo dhoofin lahayn oo lagu suubin karo qalabkii dadkiina aqoontii haysto in experti aan helno si finishinka oo u qurux badnaado Sumaya adiga haddii aan ku siiyo wax ka yar 1 daqiiqo igu soo koob gabdhaha dhalinyarada ah maxay u baahan yihiin maanta si hal abuurka ganacsiga horumarka dhaqaalaha waddanka ay kaalin muuqata ugu lahaadaan oo 1 2 3 4 la isdhihi karaa gabdhaha maskaxdooda inay aad uga shaqaysiiyaan way ka fikir badan yihiin way ka hal abuursan yihiin ragga marka in gabdhaha ayaga maskaxdooda ay ka shaqaysiiyaan kadib markay gabdhaha fikirada ay la imaadaan gabdhaha sida caadiga wixii lagu aamino ama loo dhiibo sidooda ay uga soo baxaan in bangiyada iyo dadka investmentska ay bixiyaan ee gabdhaha ay ugu aaminaan bilaa shuruud dumarka waxay ka cawdaan in la dhaho markay bangiyada ay tagaan la dhaho keena qof damiin idinka ah kadib markay damiinkii geeyaan oo damiinkii uu weydiiyey hadhow markii uu lasoo siiyo maalgelintii la dhaho afgaro oo lacagihii ay soo qaateen oo deynta ahaa wax laga sii weydiiyo caqabadaha ugu faraha badan oo markay gabdhaha ganacsatada ee meel ay ku kulmaan ay soo gudbiyaan bay ka mid tahay in bangiyada aysan ku xirin inay keenaan qof damiinka ah ay aaminaan maadaama hooyo Soomaaliyeed ay tahay reer ay ka dambeeyaan marka ma dhici karto inay la dhuumato wixii la siiyey haddii aysato alla u imaanin marka in bangiyada ay aaminaan gabdhaha ay bilaa shuruud u siiyaan waxyaabaha ay u baahan yihiin kuna gacan qabtaan iimaan maxaa ku dari lahayd oo aad is leedahay way ka tageen muhiimayna u tahay in hal abuurka ganacsi ee dumarka la siyaadiyo waxay muhiim u tahay gabdhaha inay adkaysi yeeshaan in aysan kaliya yani ku ekaanin inay helaan lacago ee iyaga sameeyaan inta yar ay haystaan ay ku bilaabaan haddii la aamino iyo haddaan la aaminin at the end of the day waa la aaminaya markay wax soo saaraan waa tahay waa maadsanta aad iyo aad aan kaaga mahadcelinayaa guud ahaanna waan idiin mahadcelinayaa waxay kala ahaayeen Iimaan Axmed oo iyadu samawade ka ah directorka ama gudoomiyaha ama agaasinka maamulaya shirkadaas energy ka shaqeysa sidoo kale waxaa ka qayb gashay Sumayo Nuur Cabdi oo iyaduna ah gabar keentay hal abuur ganacsi oo ku aadan in cunooyinka localka ama wadanka ka soo baxa la dhiirigeliyo sameysana oodka ay dadka ka iibiso iyo sidoo kale Zahra Cabdullaahi Calasow iyadana dhanka horumarinta dhaqanka iyo artiska wax badan ka sameysay oo ah hal abuur ganacsi saddexdiina waa maadsantiin waa idinkaga mahadcelinaynaa sida quruxda badan aad dooda uga qayb gasheen idinkuna waa ku ammaanantihiin sida sharafta leh iyo qadarinta aad u dhagaysateen aan isku sacbinna banalkan aan u sacbinna aana sagootina maadsanidin aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadka banalka inoo joogay iyo dadka naasiriin oo inoo daadahaynaysay ka qaybgalkiina iyo khubarada halkan ka hadlaysayba dhammaantiin waa idin kaga mahad celinaynaa
aqoonta iyo knowledge-ka fiican aad nala wadaagteen. Hadda waxaynu u dareeraynaa group discussionskii. Group discussionka ugu muhiimsan oo laga doodayo waxyaabihii lagu qori lahaa charterka la rabo maanta in la soo saaro iyo in ay ka soo baxaan group discussionka tallaabooyin wax ku ool ah oo dowladda aan hor dhigno iyo madaxda qaranka oo haweenka Soomaaliyeed la rabo inay ka soo shaqeeyaan oo group discussionka intay fariistaan ay iska weydiiyaan arrimahan maxaa inagaga aadan, maxaan ka yeelaynaa, maxaan ka samaynaynaa. Groupka ugu horeeya waa groupka u qareemidda iyo ololeynta sharciga meelmarinta sharciga loo yaqaano dambiyada ka dhanka ah jinsiga ee SOB-ga afka qalaad lagu dhaho. Groupkaas waxaa loo diyaariyey hoolkan qaybtiisa dambe bay tagayaan, ciddii danaynaysa gacanta ha taagto. u qareemidda dambiyada ka dhanka jinsiga iyo FGM-ka sharciga FGM-ka weeye qaybta gadaalaad tagaysaan, discussionkiina halkaasaad ku samaysan doontaan. Groupka kaleeto ee ayagana qaybta kale waxay tagayaan hoolka inaga soo horjeeda waa hall B, midigtaad u leexanaysaa markaad bannaanka u baxdo. Groupkaasna waxay ka hadli doonaan oo ay dabagal ku samayn doonaan cadaalad inay helaan haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo qaybtii uu xeraaliyuhu ka hadlay iyo arrimihii xeraaliyuhu ka hadlay baa la rabaa intay dabagal ku sameeyaan inay qodobo wax ku oola ka soo saaraan. adinka iskale shirkan adinka waxyaabaha aad soo saartaan baa ugu dambeyn charterka maanta soo baxaya lagu qori doonaa. Group discussionka ugu muhiimsan kana muhiimsan panel discussionska fadlan qof walba waxaan ka rajaynaynaa inuu group discussionka fariisto oo uu fikirka uu doonayo oo uu rabo hablaha Soomaaliyeed inay wax ku gaaraan meesha laga soo saaro qodobo wax ku oola. aad baa u mahadsantihiin.